Assalamu alaikum ta'ala wa barakatu marwini mudana yal kusoda wada tv gamad habanani sahan tv marwini mudana yal wa waqti gi aad noqo baratayn in aan hawada aan ku kulanno maanta waxaan idin ku haynaa anigo ayaan la xajiye barnaamij aad iyo aad u xiiso badan sida aad mar walba aad naga codsataan in aan idin ku keenno platooga amba maxay haydani sahan tv mufakir ustaad sheekh hakim abdurrahman suleyman bashir oo uga baratayn in uu mar walba fikro aad iyo aad u wanaagsan in laga qaybsado isaga oo waqtigiisa qaaliga aan mar walba aan ku codsano aad iyo aadna uu mahadsan yahay sheekh Abdurrahman Suleyman Bashir mar labaad ku soo dhawow TV ga madaxa banaanay Sahan TV Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillah Salaatu Salaamu Ala Rasuulillah ayaale walaalkay iyo bahda Sahan TV iyo dhageystayaashiina dhamaantood waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waad dhawahay Assalaamu Alaykum Wa Rahmatullah waad mahadsan tihiin jazaakumullaahu khayr mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu marweyne mudanayaal aniga sharaf maanta ii tahay in aan mar labaad aan nasiib u yeesho in aan mufakirkeenna sheekh suleymaan sheekh cabdiraxmaan suleymaan bashiir in aan maanta wareysi aan la yeesho wareysigan maanta aan la yeelanayno waa wareysi aad iyo aad u xiiso badan waxaanan cinwaan uga dhignay wareysigan madaxweyne ismaaciil cumar geelle halkee buu ku wadaa jamhuuriyadda jabuuti
waxaan daba dhignay cinwaankaasi maxay ka dhigan tahay soo noqodka marka shanaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxay uga dhigan tahay shacabka jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ila falanqayn doona halkan ila la fuguri doona mufakirkeena Sheikh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Waxaan marweyne mudanayaal aad si toos ah naga socotaan TV-ga caalamiga ee madax bannaan Sahan TV, waxaana aad naga daawan kartaan baraha bulshada ee Facebook-ga sida oo kale YouTube-ka. Haddii uu idinka tagana waxaad ka daawan kartaan Facebook-ga iyo maxay haydanay YouTube-ka. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aad mar labaad nagu ogolaatay inaad nasiiso wareysi. Wareysigaana aad iyo aad wax moogtahay u xiiso badan, kuna moogtahay kuna soo aadan waqti uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu isku dayayo in uu beesha caalamka iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti uu dib uga gado fikirkan ah inuu isagu markii shanaad rabo inuu ku soo noqdo. Cabdiraxmaan, su'aashayga ugu horeysa xaggan maanta aan kugu hayo waxa weeye, waa maxay sababta Ismaaciil Cumar Geelle uuna rabin inuu xukunka uga tago? waad mahadsan tahay walaalkay ayaan leh. Sidaan hore u soo sheegay, adiga iyo idaacadda amba televishinka amba kanaalkan loo yaqaano Sahan TV waa marxalad ummadeena reer Jabuuti ay bilowday inaan yeelano Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahdi ha gaadhe, inaan yeelano kanaalo yaroo inoo gaara oo bilow ah, inaan yeelano LVD, inaan yeelano Sahan TV, inaan yeelano Siman TV, Sinan TV, inaan yeelano maxaan ku dhahdaa Okar TV, iyo wixii la halmaala ummadda reer Jabuuti ay leeyihiin. Waxaas oo dhan waa wax tallaabo in badan la sugayay. Waxaa ku xigi doona telefishinno caalami ah oo kanba waa caalami oo u tadawurta ilaa iyo inaan barnaamijyooyin fara badan ay keenaan. Dadka reer Jabuuti waa dad wax urin kara, waa dad caqli badan, waa dad maaragtay horumarna samayn kara weeyaan. Marka taasi waa midda iigu horeysa inaan halkan mahad uga soo jeediyo maamulka televishinkan amba meeshan aan iska daawanayno ee Sahan TV, iyo dhammaan dadka shaqeeya ee teknisiyaniinta ka ah iyo kuwa maaragtay maamulka haya iyo kuwa wareysanaya ee journalistka ka ah, waad adigu ka mid tahay. walaal waxa weeye, horta marka hore shalay toole, sidaad ogtahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkeena qaaliga ah ee jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka dhacday arrin saddex tilmaamood leh ayaa ka dhacday. arrintaas waxaan horta ku tilmaami karnaa inay ahayd ruwaayad uu alifay nin aan aqoon ruwaayadaha sida loo sameeyo. yacni sangub hadduu samayn lahaa ruwaayad way qurux badnaa lahayd, amba hadduu ruwaayadda samayn lahaa maxaan ku idhaahdaa Ibraahim Garle, Ilaahay u naxariista labadaba, hadday isla ruwaayadda samayn lahaayeen ruwaayaddu way qurux badnaan lahayd. ruwaayadda waxaa sameeyey nin aan aqoon sida ruwaayadaha loo sameeyo. marka ikhraajka soo saarku uu ka fool xumaaday ninkii ruwaayaddaas sameeyey uu sheegi doono. marka labaad, waxaa shalay soo dhacay waxaa loo yaqaano oohinta jaynaha. oohinta jaynuhu waxa weeyaan adaynan oohin ku qaban ooy, adoonan wax kaa dhiman iska ooy, adaynan oohin ku hayn iska oohi. marka Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi oohinnimo hayse iska oohiya. marka arrintaas baa shalay toola ka dhacday magaalada Jabuuti waxaa loo yaqaano Albuka Asini, waxaa loo yaqaano oohinta jaynaha. arrin saddexaad baa shalay toole Jabuuti ka dhacday oo aad u fool xun. arrinta shalay toole Jabuuti ka dhacday waxay ahayd arrin aan ku tilmaami karno inay tahay arrin caqligu u dhaafay, wacyiga dadka iyo da'da dadku ay dhaafeen. filimaantii ay samayn jireen Tito ninkii loori jiray ee Yugoslavia xukumay lixdanadii, filimaantii uu samayn jiray Mengistu Haile Mariam markii ay toddobaatanadii, filimaantii uu samayn jiray Jamaal Cabdunaasir lixdanadii, filimaantii uu samayn jiray Saddam Xuseen, filimaantii uu samayn jiray ninkii xukumi jiray Zaire, filimaantii ay samayn jireen odayaashii ilaa madaxda Afrikaanka iyo Carabtu, halka caqliga waa da haba noolaadaanba qarniga 21. marka waxay sameeyeen filin
waqtigu ka dhacay. Iminka waxaa jira Filimaan beri hore la alifay oo iminka la daawado oo qurux badan. Filimaan baa jira ayankaas. Filimaan waqtigu dhaafin baa jira. Iyo Filimaan waxaa jira waqtigu dhaafay. Filinka shalayto oo Jibuuti ka dhacay waa filin waqtigu uu dhaafay weeyaan. Markaas arrintaas maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya waxaad ii weydiisay su'aasha ah maxay tahay sababta Ismaaciil Cumar uu kursiga uga tegi laayahay? Sababta Ismaaciil Cumar kursiga uga tegi laayahay waxaan ka dhagaystay professorka weyn ee doktorka ah ee xukuma ururka MRD Dr. Daahir inuu cabsanayo Ismaaciil Cumar geele. Waxaan isweydiiyey Ismaaciil Cumar geele muxuu ka cabsanayaa? Waxaa ii soo baxday inuu ka cabsanayo afar arrimood. Waa kow, Faransiisku ka cabsoonaya lianna waxaa u taalla maxkamad caalami ah. Maxkamaddaasi waxay leedahay Ismaaciil Cumar geele waa in maxkamadda la keeno oo lasoo taago waxaa lagu haystaa ninkii jiishka ahaa ee Borel. Borel. Okay. Marka taasi waa midda koowaad wey. Cabsi caalami ah haysataa. Cabsi labaad baa haysataa Ismaaciil Cumar geele wuxuu ku dhagaroobay dad masaakiina oo ay ka mid yihiin reer Kartaysayn, dad masaakiina oo reer Arxibaa, dad masaakiina oo reer Bulduqa. Marka dadkaasi uu ku dhagaroobay dadkoogii baanaan u haya iin bay hayaan iin wax dhaado waxay hayaan xumaan, taas buu ka cabsanaya. Ayaan isidii markii aan maqlay hadalkii maaragtay walaalkeen Daahir uu lahaa malaha uu cabsanaya. Cabsi saddexaad baa jirta. Ismaaciil Cumar geele sida aan sheegi doono 77 ilaa iminka wuxuu ku jiray lafdhabarka dowladda, wuxuuna ka hayay dhinaca amniga, wuxuu hayay waxa loo yaqaana security nationalka amba national security, wuxuu gacanta ku hayay amniga qaranka. Dadka Afrika meeshaa joogana waa dad wax badan laaya, dad baa dhikalaha laga tumay oo madhalaysa, dad baa maqan, dad baa Ethiopia dhexdeeda ku maqan oo lagu dilay, waxaa lagu dilay dad baa dadkii dilin ay Jibuuti iska joogaan, dad baa maaragtay kii soo dilay la dilay oo haddana la sii dilay. Dad badan oo caynkaas ayaa jira. Dad baa Soomaaliland laga daba tagay, dad baa Soomaaliland laga soo qaaday, dad baa maaragtay Jibuuti gudaheeda, dad fara badan, dad baa mukhaabaraadka xukuumayba dariiqa lagu gowracay way iska dhinteen sirdoonka aan jiray. Waxaas oo dhani wuxuu ku tusayaa wuxuu leeyahay cabsi fara badan yaa jirta oo waxaan ahaa nin sekuriteega joogay muddo lagu qadaray maaragtay 3-4 sano, iminka nafta sekurite ugu yahay. Marka taasina waa cabsi. Waan is idhi markaa kelmadda Daahir dhageysay. May cabsida waxaa keenaya xoolo aan caadi ahayn ayuu urursaday. Wuxuu urursaday maaragtay wixii dalku lahaa oo dhan. Marka waxaan wuxuu ku haystaa xaq darro. Waxaa la dhaa marka xaq darradaasina adduunka ayaa ugu fulay Soomaali tuuga ugu fulay Soomaali. Adduunka ayaa ugu cabsi badan baadhi tuuga ugu cabsi badan. Lianna wuxuunan lahayn buu haystaa. Marka taasina waxay keensanaysaa inuu cabsoodo. Aniga marka maxaan isleahay Ismaaciil Cumar muxuu uga tegi laayahay kursiga? Taasi ma ka mid ba? Waa hal waa ka mid. Laakiin iyada un maaha. Maxaa yeelay wuxuu yidhaahdaa Imaam Ghazali raximahullah, imaamkii weyn ee Ghazali kutubtiisa wuxuu ku qoraa kelmad qurux badan. Wuxuu yidhaahdaa as-suldatu ta'alluhun wat-ta'allu shahwatun. Suldadu powerku waa ilaahnimo, qofku ilaahay buu ismoodaa, ilaahnimaduna waa shahwad. Kursigu wuxuu ka shahwad badan yahay naagaha, dadka sagaska jecel, ninka naagtiisa jecel kursigaa ka fiican. Dadka kursigu waxay ka jecel yihiin lianna waad aragtay boqoradu ubadkoogay laayaan, ubadkaaga adduunka ilmahaagaad ku jeceshahay way dilaan liajli kursi. Ubadkuna aabahoodkii dhalay jeclaayeen bay dilaan liajli kursi. Islaantu dilaa liajli kursi. Islaantu way dishaa odaygeega, sun bay siisaa si uu inankeegu u qabto amba iyadu u qabato. Taana waan sheegi doonaa cabsi Ismaaciil Cumar ku jirtaa liajli kursi. Marka kursigu wuxuu leeyahay macaan. Ibni Khaldun ninka la dhaahdo oo maanta wax badan kasoo qaadan doono oo loo yaqaana aabaha cilmiga sosiolojiga wuxuu yidhaahdaa ayaan low kelmad cajiiba, wuxuu yidhaahdaa as-suldatu taladudun, suldadu waa macaan. Wataladudu fi sultati laa xadda lahu, baawarku macaanka uu leeyahay xad ma leh, ninka halkaa gaadhana in laga kaxeeyo maahina kama tago. Walidaalika shucuubta reer Yurubku waxay gaadheen iyo reer galbeedku inay waraaqadi kaa kaxayso. Waraaqad baa kaa kaxaynaysaa adiga iyo anigu Kanada waan footaynaa, nin baan kaxaynaa, nin baan keennaa, bila hadal u socdaa baarlamankan ka kaxaynaa, mid kalaan keennaa. Ma yidhaahdo yaa i kaxeeyey, lianna waxaa la gaadhay in la dhaahdo waraaqadaasi waxay ka adag tahay rasaas iyo bunduq iyo madfac.
انقلاب ما جرو واد كاسو عونيسا هلكا وحي كو غارين وحا لا يداهدو تنوير ثقافي وحا لا يدي وقتي ليميركا كل جركي كلتير بوليتيكي اللي بديلي يا كاني وحيالا ما تبقى معلي دور ان شاء الله مركا ولالكي وحان لا هي وحيالا كرسي كل جيني اسمع روحيا كرسي مع كرسي ولو دغا نيكا ولو فوجي هذا واش صار لو فوجي واش يدوني وانا كف جسد او ترى كدول كعماشا اقل كيماها ادو الله هيدان بابها بويدا باين تاسي وان بدا لباد وحاجرا وحيالا السلطه الجعليسيه دك وحا كميدا سلطه ومويا ووسيله ما هي وسيله وتهي ما هي مويه وتهي ما هي طريق وتهي لتكسير المال حول بدن با لو هلا او لو شقيسد marka kursigu ma ahin kursiga wax la jecel yahay ma baada kursi kursiga maxaa ka dambeeya kursiga waxa ka dambeeya lacag ba ka dambeysa kursiga waxa ka dambeeya xoolo ka dambeeya kursiga waxa ka dambeeya dheereg ba ka dambeeya kursiga waxa ka dambeeya jinaan la dhiso jannooyin laga dhisto jasiiradaha iirasha laga dhisto maaragtay magaalooyinka adduunka imika faamiga ismaaciil umar geela imsaaqal baydhuna kuleeyeen waxay kuleeyeen iyo jabuuti ma kale suugayo صدح هي طبعاً أقل صدح هي طبعاً شاتو بيلي صدح هي طبعاً كان شاتو وحويان عمري وقع هذه اللي حسابيه مدي سكريان مدي سكريان إياك يدكوجوا أبيه أوجي هذول العقل يمدي سكريو لكن محل لقول دي سي وحال لقول دي سي حولها أمضى الحري مركا وحويان ما وراء السلطة سلطة محل كذا بيا حول الله بوبا كذا بيا تابع لغة جلائه سلطة محل لغة جلائه نيكا اين عمر محوغة تقيلا ياهي اسماعيل عمر قيلا نروك لو ما ارقونا هاي باور تضبيا اللباتن جيربو كن نقضي نيكا اماك جبوتي قعانتا كوهايا إلا ايامات اماك قعانتو وطنك اماك يدالكو قعانتا كوهايا وحكا لبا كمسو شقين وحوكا سو شقيي انو اهادن ان مدحا كبها لوسيدو بابور كلوسيدو لو ايبيو كوران بلاشا بيب بلاشا تليفون بلاشا محان كورا هذا بابورا كلا دوين ضد إلالية وردية ضد أشقية بقلال قفو أسيقو أديقا ورلو كينو ورلق سيقادو ضدو اسكو ديرو ضدو اسكو قيو ضدو اسكو بيل وحا أمبوك شقية شقاتها باكرنا مانيس ووالان يا مركا قف مركا واضركتي نيكا الورين جري محوها نيكي حكومي جري محوها تيس محوها الورين جري بن علي بن علي نيكي الوريني مركي حكم كالي ee lagay maka wala madina ya maku fadhiya oo washa maxaa u wale warka ismaaciil buu hayaa waxa ismaaciil buu shaqeynay ismaaciil isoo soo baahayaan rijal waxaan isku equilibrin doona oo ku sheegi doona mar een hadaa waqti isiisid ismaaciil umar iyo bin ali xasan guuleed iyo burqiba labadan in isku baahayaan labadan in isku baahayaan marka labadan hoosana waa isku mid isku shaqeeyaan labada korna isku shaqeeyaan marka hadaad u baahantid waa ka warmi doora marka wax weyn asbaabta ismaaciil umar geel oo uga tagi laayahay powerka wax weeyaan intaas oo dhan hadaad hal sabab qaadatid adduunka marka imika wax la analiseeyo waxa la dhahdaa at tafsiiru dul bu'd al waahid la yanfa inaad wax ku macnaysid hal shay macna male inaad tiraad anba wax soonaya anba wax jicmaha waxa dhacayo oo dhan intaas oo dhan oo la isku geeyay iyaa keensanaya inu ina geela uga tagi waayo kursigan ismaaciil umar geela kursiga waxa ku xajinaysa khadraxay maya waxa ku xajinaya faamigiisa maya waxa ku xajinaya reerkiisa maya waxa ku xajinaya fransiiska maya waxa ku xajinaya mareykanka maya waxa ku xajinaya jaynaha maya waxa ku xajinaya waxaas oo dhan waa sheeko aan saxayn horta waxa number 1 ismaaciil umar kursiga isaga isku xajinaya wuxuu ku dhajiyay kursiga waxa dhada birlab birlabtiina wuxuu ku dhajiyay dabadiisa way isku dhageen hadeeto marka waxa wayan kursiga haduu ka kaco kursigu raacaya maxaan wajeedna wadanka raacaya walidalika heesii maanta aan ka maqlay xataa ninkii raaya ficnaaye awala casri aan oran jirnay hees cajiib ah ka maqlay oo isaga naagsi lahaysayeen waxay lahaayeen nooma muuqda dibay bedelan waxay dhaadeen ma arkayna qaranka qof wadi karee joog waxa wayan هل مليون او قف بي كليهن واود الدقمه واود الدادانين واود اللحو وحو يلي لابد يكون يصدح يتومنك عوال عصري وحو يلي وحا جوغ بقلال قف او كافي عن او مدح نقو كريا مدن مدح وين الهي كبق او بالك دي وحا سوى قبطي وقبطي داف بولي وصدح يتومنك مركز سيدا دلاد وحا لين محوغة تقلا يهي
جوابت واتا سؤالك ان ايال جزاك الله خير ادي اد بات اوف محاسنت هاي شيخ سليمان عبد الرحمن سليمان بشير مفكر كنا سفي عنا وعبري وحان انكو ان كتر سنيا ان نين ابا قف ان ود شقينو او موقت هي يا ليري هاول قبات هاي marka uu ilaahay ka qofkaasi qof aad iyo aad moogtahay oo moogtahay iska moogtahay wadi karaa shaqadii oo hawl aur kara markaas aan ku yiri dadadu waa imisa wuxuu yiri waxaan ahay 18 jir baan ahay waxaan ku yiri waa jaqeyn karaysaa waxaad hawl gab u noqotay wuxuu yiri hadaan maanta aan hawl gab aan moogtay retire gari waayo hawl gab noqon waayo ma aniga oo moogtahay وقت اللي حد انجري يتضوات انجرو عافمات في عنا هاي سنبانها وقب نقضاء امي كان في عنا هاي وحقب سنكريا وان هدي ان دوني انان ادونك شرشرانا شرشري كرا انا قونا موقتا حل كناني تاسو سنسو هايدي وان سكو ريجيني سطو سنوكا سو شغيني موقتا وقاسي دل يرن مدين انو حلو رنجري مركان عيار انو قولي قال اسكو ديو جري قولي مركان الارضي قولي ديبا جري موقتا مركان سو ارداتك كلو ديو سيسوسي وضو وقوشي ساقو كانو marka waxaan maleeynaa inay taasi ka maqan tahay meesha waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay waafajiyo madaxweyne Ismaaciil Umar Geele iyo kuwa iyagu macallinka adduunka moogtay kamidka Abdirahmaan aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan ee noogu fashisay mar walba waxaan leenahay waa sharaf ay noo tahay in aad San TV noogu timaado in aad arinka aad ka dhawaajisay Ben Cali iyo Ismaaciil Umar asku barbardhiga sidiyo asku moogtay waahli doontid amba maxaad burqibiye xasan guriid Allah u naxariis talabadoodaba taasna aadi adban u jecel lahay waan kugu soo dhaweynayna mar walba anaga waxay noo tahay sharaf weyn ba ino tahay inaad Sahal TV aad noogu timaado Abdirahmaan maxaad aad noogu sheegi kartaa taariikhda siyaasadeed ee mudane Ismaaciil Umar Geele okay jazakallah khair horta waa maasantahay walaalkay een Ismaaciil Umar Geele waxa jirta laba taariikh oo siyaasi ah oo la sameeyo oo leeyahay mid waa la sameeyaa midna waa xaqiiqo weyn waxa jira tasfiiro laga qoray taariikhda siyaasadda ee Djibouti min calanka markii la doonayay ilaa laga soo gaaray 90kii ka hor 88kii 90kii tasfiiraha dalka oo dhan Ismaaciil Umar Geele kuma jiro waxa ku jira dad kale oo oo siyaasiyiin ululus ah waxa ku jira oo aad ugu aragtaa markii siyaasiyiinta Djibouti markii calanka aan qaadanay oo imika aanan la qariyo oo la baabiyo Axmed Diini ba kamid aha marka laga yimaado madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoran Ilaahay labadaba ha u naxariisto waxa kamid aha dadka maaratay la qariyo Idris Farax Habane oo wasiirka arrimaha gudaha ee ugu horeeyay Djibouti ah waxa kamid aha wasiirkii arrimaha dibadda Muin Badoon Farax waxa kamid aha dadka la baabiyo ee la qariyo Aad Rabla Cawaale waxa kamid dadka la qariyo Maxamed Jaamac Eelaabe Ilaahay u naxariisto waxa kamid aha Ismaaciil Geedi Xareed Ilaahay u naxariisto waxa kamid aha Sheekho Ilaahay u naxariisto waxa kamid aha kuwaas oo dhani siyaasadda Djibouti bay ka muuqdeen intii calanka la helay amba mucaarad ha noqdaan amba muxaafid ha ahaadaan Muuse Axmed baa kamid ahaa Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala raggaas waxay ku jireen lafdhabar calanka intii aan helina raggii calanka u soo halgamay kuwan way ku jireen waxaa kamid ahaa Cumar baa kamid ahaa cilmi dambis weynin Ilaahay ha xafido tabaaraka wa tacaala dagaal baa lagula jiraa aqalkii baa laga saaray gurigii baa laga saaray noloshiisii baa cidhi la geliyey wuxuu u soo dhintay oo u soo halgamay oo u soo dhintay wuxuu aha calankan lagu raaxaysanayo ee la cunayo ee la cabayo dadkii keenay buu ku jiray markaad ninkaasa kamid aha waxa kamid aha Dr. Cumar Raabe yaa kamid aha Allah yarhamo Ilaahay u naxariisto filosofkii weynaa reer Djibouti yaa kamid aha waa la baabiyay dadkaas siyaasad gacan ku rimi sameey ahayn siyaasiyiin xaqiiqiyiin ay ahaayeen siyaasadana iyaka galay siyaasada iyaka sameeyay siyaasad ahzaabtooda iyaka samaystay BND iyaka sameeyay BRD iyaka sameeyay ARD iyaka sameeyay Freed iyaka sameeyay MRT MPL iyaka sameeyay FLCS iyaka sameeyay ahzaabtan ka sheekeen ilba
LPAI iyaka sameeyay magacdan iyaka sameeyay iyaka isku yimid oo isla sameeyay oo isku arkay laakiin Ismaaciil Cumar Geele goor mu siyaasadda soo galay sidee buu u soo galay waa su'aal muhiim ah waxaa lagu qoraa taariikhda gacan maratay rimiye ee beenta waxaa lagu qoraa wax aan sax ahayn waxaa lagu qoraa inuu 47-tankii ka istiqaalooday dimisyon ka dhiibtay booliskii uu la shaqeynayay oo u yimiday inuu Elbaida ku biiro kadibna uu gacanyalo u noqday Ismaaciil madaxweyne guuleed kadibna uu shirkii Paris uu ka qayb galay hal taswiir oo shirka inuu dhex fadhiya ma taalo waxa kale oo taswiir uu walaaya hal taswiir lama hayo marka taas waa midda labaad waa sida loo sameeyay ee la yiri mar taariikhda kamida macallimadii ugu horeysay Khadra Xayid Baahi macallimadii ugu horeysay Djibouti Khadra Xayid Baahi waan ognahay macallimadii ugu horeysay ee Djibouti waa sidii mar Ilaahay u naxariistay Cumar Geledhe waa macallinkii ugu horeeyay ee Djibouti macallin uu noqday macallimiintii ugu horeeyay Cumar Geele Batel Allah yarxamo uu noqday laakiin ma ahayn macallinkii ugu horeeyay eeg in taariikhda la alifo oo been la sameeyo ma fiicno macallinkii ugu horeeyayna waa la yaqaanaa ee Djibouti macallin ka noqda marka waxa weeye sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo qabtay saddex shaqo siyaasad ma soo qaban saddex shaqo Ismaaciil Geele soo qabtay shaqada koowaad Ismaaciil Cumar Geele soo qabtay waxa weeye inuu u shaqeynayo mukhaabaraadkii iyo booliskii aeroport ha joogo amba ha joogo suurti ciidanka mukhaabaraadkii booliska ee Faransiiskii ee isticmaalkii labo shaqada labaad SDS inuu ahaa mukhaabaraadka SDS ta ee dowladda Djibouti uu ka soo noqday shaqada saddexaad inuu ahaa gacanyaraha dhinaca amniga ee madaxweynaha Djibouti Xasan Guuleed Abtidoon Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda wuxuu ka bartay waxa la yiraahdo degdegayn waxa la yiraahdo war ii keen waxaad muhiim ku tahay markaad warkeentid waxaad khasaare tahay markaad warkeen weyn walidaalika wasiiradu waxay ku baratamaan inay wargeeyaan wasiiradu ma qoraan raabor ma qoraan taqaariir ma qoraan waxay qaadaan verbal war bay qaadaan dhegtay qabsadaan waxaa jiray laba nin oo isnaqaanay beri labada nin magacooga sheegi maayo laba nin oo qaraabo abay ahaayeen waxay oran jireen anna midigtaan haystaa anna bixaan haystaa asii dayn in loo weydaarin marka waxaa la yidhaahdaa ninka ku dambeeya uunbaa Ismaaciil warka ugu dambeeya unbuu qaataa in lagaaga dambeyn markaasi maxay ka dhigan tahay warkaasi waxay ka dhigan tahay wuxuu ku shaqeeyaa dhegeysi degan dhegeyn buu ku shaqeeyaa walidaalika qof kastuu reer Djibouti u yaqaanaa wuxuu garanaya hebel ha waan aqaanaa ayaa kuu sheegay dee wuxuu ka hayaa war buu ka hayaa wuxuu yahay oo dhan buu hayaa marka sidaa daraaddeed waa rajul amni halkan waxay markaa igu qasbaysaa inaan kuu sheego xiriirka ay leeyihiin isaga iyo ninka la yidhaahdo bin cali mar bay janafiig waraysatay su'aal bay weydiisay Ismaaciil Cumar Geele su'aashu waxay ku tiri wa ayo modelkaagu ki wa ayo man huwa mathilu muthuluk ninka siyaasadda aad ku dayatid ee modelkaaga examplekaagu wa ayo muu jeejeysan baba bin cali bin cali markaa muxuu ahaa bin cali wuxuu ahaa nin ku guuleystay saddex arrimood wuxuu guuleystay saddexdii qof ee reer Tunisiyaba mid buu ka dhigay sirdoon macnaha waxay ka dhigan tahay boqolkiiba 35 shicibka reer Tunisi waxay ahaayeen sirdoon labo muxuu sameeyey waa ninka shicibka reer Tunisi u dhanyihin sakhraamin ka dhigay muxuu sameeyey ninkaasi markaa wuxuu ku guuleystay in uu Tunisi khamriga uga dhiga sida biyaha cabba oo dhama oo cuna habeenkiina daata buud okay waa midda labaad waan arki doonaa wuxuu Ismaaciil sameeyey midda saddexaad wuxuu sameeyey waa ninka xoolihii iyo xukunkiiba u gacan geliyay faamihii dhowr baan baa jiray oo islaamiya dhowr baan intaba waxaa xukumaya faamihiigiisa baabuurada waxaa soo dejinaya faamihii Tarabulusi aqalka waxaa lagu xukumaysa Leyla Tarabulusi waxay ahayd islaanta samaysa wasiirada iyo madaxda ee la shirta sidii maalintii dhaweyta ka dhacday maaragtay aqalka madaxweynaha ee islaantu madaxweynuhu premier dam sida la yidhaahdo ay la shirtay dowladdii oo dhan iyadoo laba wasiir u yeedhi weyday laba wasiir bay u yeedhi weyday waxaa dhacday labada wasiir kaba hoogaa uray laakiin kuwii kale loo hor yeeray maxaa loogu yeeray shaqa loo dhibay shaqadaasi waa gooliye marka saddexda arrimood Leyla Tarabulusi maxay noqotay waxay noqotay haweeneydii madaxweynaha la talinaysay okay
اسماعيل عمر جيل محو كبرت مرك على كاس وحو كبرت كو انو شعب كجيبوتي لبا كون يا جاد ان بدن او كغا دغ سردور ان اي اسلامتا اي اودغو كلا عبسودان ايام باني وزير لفدي نيكي وزير وان شيكايسني وحو ايغا ورميا اسغا وسره كاي نيكي وزيركي الباب كي وخري حدنا و سو نوقدي داقه دي بوسكا حدنا و سو نوقدي غدار كو ايغي وحان كو دورما عبسد وا مخي وانيكو دوكنو دم بو دغ دغسان يا غرانيو marka waxa ay dhimaa islaanta maxaas ka gaar ka cabsoonaysaa baa ku yiri ila wax kale ma jira aqalkii iyo ciyaalkaagu oo meesha iska ciyaaraya iyaas ka cabsanaysaa inta su'aashu waxa weeyaan akhi fillah walaalkay walaalahayga dhageysanayo shicibka reer jabuuti baski hadda la socoti oo mid dawladda hadal qaado wariya waxa naga qaadid ma hayso ma hayna laga oran maxaa la sameeyay kala shikiya kala cabsada kala baqa iyo la oranaya taabu ka dayday laba muxuu ka dayday magaalada jabuuti wuxuu ku qasay oo kaga dhigay sida roobka jaad iyo qaad iyo mukhadarat si ay dadku u saxraamaan oo isagana ay u iloobaan ay isaga u hadal qaadi waayaan maanta oo kale to soo jiig waxa laga leeyahay jaadka soo laba laab shan iyo khamiis oo soo laba laabaysa arinta labaad arinta saddexaad waxa weey ee uu Ismaaciil Umar Geel uu ka bartay waa maxay xoolihii wadanka oo dhaan isaga qaatay iyo qadar xamiis waxa guriyo magaalada laga dhisay hadaa aragtid imika waan fariiraysa yaa dhisanaya isaga yaa dhisanaya iyada yaa dhisanaya ciyaalkiisa yaa dhisanaya aan maxaadada ku agjoo waxaan ba dhisanaya idan waxa waxa soo dhan wuxuu ku tusaya walaalkay wuxuu ku tusaya inuu misaalkiisa aha okay bacda laba sanado bacda sanad waxa dhacday ninkii ba laga taxalusay ninkii bin Cali ee sida aha shicibki retunis way ku kaceen way eriyeen waxa adey cabda ka soo baxay nin leh bin Cali harab bin Cali harab bin Cali harab maartay bin Cali oo baxsaday shicibkii degaash bin Cali bilal oo baxsaday diyaaradii ba meel ay fadhiisato Liibiya wana dhaaf ba lagu yiri Faransiiska wana si dhaaf ba lagu yiri sidoo u meereysanayay bu Mareykanka uu la hadlay Faransiiska Saudiga waraadiga dadka soo dhaweey diktatorrada meesha ku soo dhaweey ba lagu yiri Saudiga ka hadlay diyaarad soo fulisay ninkii adduunka dhani hoos urday ee modelka Ismaaciil Umar ah ee Sarkozy uu yiri qabla sanad isaguna ninka Afrika iyo Carabina ku daydaan ah waa bin Cali uu yiri kiiba la soo dhawi waayo okay ninkii markaa isaga markii uu yisa waraysigii Jeffrey waa journalist uu leeyahay saaxiib uu leeyahay way u soo noqotay waxay ku tiri Jeffrey waa ayo ninkaad ku daynaysid maanta uu naxay ila inshaalla uu Ismaaciil Umar uu leeyahay cudur ah jir uu leeyahay magaciisa ku sheegay jirada magaciisa waxa la dhadaa Mahmud maskaxdiisa uu meeraa wuxuu ilooba laakiin wuxuu namooda in aanu kuna wax ilowno in aan wax akhrina ma ogo shalay baan akhrina isagoo la waa bin Cali maanta uu isbedelo wuxuu yiri ninka aan adduunyada ku daydo waa nabi maxamed allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam iyo ninka la yiraahdo ninki maarata gandi war gandi wuxuu ku dhintay wax la yiraahdo maxaa yiraahda go' iyo gudhatayar iyo naftu ka baxday wuxuu tagay ingiriiska isagoo sito dhaxan baa ku dhacday markaasi gaandhi maaha waxa ku deenaysid nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam adduunyada wuxuu ka tagay isaga oo xataa dirici uu isku difaacayay ee gaashaankiisi ni yahuudiya uga qaatay deyn ahaan uga qaatay markaasi waxa weeyaan waxa meeshatan isagu waxa uu noqday ninkaas haweenadu ay maamusho ee wasiiradiisi lala maamulo ee loo hoggaaminayo ee dhinaca loo jeediyo loo jeedinayo wuxuu noqday ninkaas xoolihii urursaday sidii bin Cali wuxuu noqday ninka sidii bin Cali maaratay ummada saxraamiyay wuxuu noqday sida ummada bin Cali dadka ka dhigay mukhaabaraad si u dhiyeen in badan marka bin Cali isagu waxa marka taariikhda Ismaaciil Umar ee siyaasigu ma la taariikh siyaasi siyaasadu waxa weeyaan waa inaad yeelatid taariikh xisbi waa inaad xisbi soo sameeyso parti waa inaad soo sameeyso parti uu sameeyo jiro parti waxa sameeyay Xasan Guule iyo Muuy Bahdoon iyo Gabayo iyo Ismaaciil Geedi iyo Barxad Gurad Xamedu iyo waxa sameeyay Axmed Maartay Adar Lacwa waxa sameeyay xisbiga isku taga sameeyay xisbiga RBB-da shaqo kuma la soo RBB marka uu kamid u noqday rag baa isku tagay oo isku tago sameeyay wax uu wali sameeyay ma jiro oo siyaasada oo partiya oo xisbiga ma sameeyay wali mana sameeyay karay laana vision ma leh siyaasiya wuxuu leeyahay vision security amni buu leeyahay hebel uu madaxweynu uu ku hadal hayay ka takhalluso hebel uu ka horjeedaa shaqada ka area heblaayo waxba ka haysataa taabu yaqaana iyo sida dadka maaratay faamigiisa loo dibriya amba loo dhargiyo markaasi taariikhda Ismaaciil Umar haddii aad doonaysid inaad fahantid buuga lagu qoray
الاسلانتي ليله طرابلس ونخري بوق اخري ام بد بوق رادو دكتاتير كينا امارتي اميغا ان صاحب كلا نحي بوق رادو جيبوتي لغا قري كان اخري واحد فهمي كريسا محو يهي اسماعيل عمر هذا اسماعيل عمر والعقته العقد واحد اللي بوج عمله دو وجهين وجهنا وحا كو يالا بن علي وجهنا وحا كو يالا اسماعيل عمر والله وقف اسكمدا دن ولبا ويسك سبا سواريان اسمع برخص قرة اسمع عمر وحو اسجعلي سيادينته وحرف تاسي إلى ترى إلى وذاك كذي بن علي سابو سمين استقو ذاتك صلاة الصبح كذا لينا يا أي قرآن كذا بعي اسمع عمر قرآن كذا بعي وحو سمي الديوان والزكاة اسمع عمر الديوان والزكاة مو سمين وحو ذاتك فصحي جمعها يوم فصحي اسمع عمر روح نوسم يوم عرفة يوم فصحي وحيا الله الشكل جاي فوق مالتيج دينته أف عربي قال هم يد مصيرنا دينته وزارة الأوقاف في نصمنا ضد كالمساكين تأو وذا ذا بشير أكلي كوسو جيت واحد ضد كم كوسو جيت واحد ودينته وانجعلها كده سدوا في نانيته كوسو جيتو لأن نيك اللي راهذا محل هذا رجل أمن جو ما وواحد حي سجى حسن قولين حسن قولين سياسي بوها لكن حبيب برقيبة سياسي بوها لكن بن علي سياسي ما هي فاشل بوها وضد كيسجى ببوري وحب برقيبة نسي سجى ببوري حسن قولين دكتاتير بوها وصح لكن سياسي فوها فيزيون بولا حسن قولي حسن قولي الدولة دي بدأ ويقع نسال الله ما بولا فقا ويسكر دي عينيها ديكتاتور بوها فقا بدأ بو ويسكر علي لكن يساقوا كلام ماهي يساقوا رجل أمني وحذر وان الدكتور وان دايما دايمون هي ويان مركا فرقي وين باقود حايا مركا برقيبة اي حسن قولي باسكو اك ودكا اسكا اك فرقوفوني ماذا اسكا اك دكا مارتي ريبليكيانجا اسكا اك مارتي محاكونا دا فرانسيس لماذا كانينا وحو ودوية هاي سيستيم لدى هذا politika amniga sigirteega dadko dhan afka qabo dadko dhan waa inay laba noqdaan kuwa ka cabsooda iyo kuwa ku rajeeya waa sifada ilaahay ilaahay waa laga cabsooda waa la rajeeyaa jannadiisa la rajeeya waa laga cabsooda dadka waxaad ka dhigtaa in ka cabsoota oo naf kugu imata ragba mar barbar in ragba ay waxaan doonayaa in madaxweynaha abdullahi xamaan saragnay ila soo hadlo igi waxaan ku dhig maxaa ka doonaa wuxuu waan toobad keenay inna lillahi wa inna إلهي بالله توبت كأنه بعد نكيه مكوا ما في العبوا هشتا وتوبت كأن وقتها يا وح كلي وان توبت كأن بس قولي والله وان توبت كأن والله توبت إلى الله وان توبت كأن مركزو كأن توقسو قولي مركز وروان سجلني وسود داليسي مسود داش ها بس دي خلاص كسر نقضي هذا سود داش وسود إلهي قف كيس كأن ما أضون كيس إلهي مركز عسيدي إلهي كله يا بيا ورعب سكيك ما عدبي مركزو نقطينا دوا إلهي وح كلي هذا يسون نقطه وحمل إله نمو شغنه مركز marka ninka de usoo noqdana uu dhiibaya ka soo noqon wayna duu cadaabaya oo cadaab uu samaystay isagu u leeyahay waa kaas waan ka baxay wallahi aad baad u mahadsantahay sheekhina faciyadu billah ila hayna maxay haydani moogtahay qof bil aadana inaan u toobankan ilaahay naga ma yeelo aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan la goobnimada ku jirtay aad adnoogu fasishay waxaadna laga socotaan watiiga madaxa banaana isahan tv waxaana maanta nala jooga sheekh abdurrahman suleyman bashir oo isagu ku sugan arada canada aan nasiib u yelanay in aan wareysi labaad aan ka qaadno mar walna ay noo tahay anaga farxad ay noo tahay in uu abdurrahman inagu soo booqdo sahan tv abdurrahman anagu oo ka faa'iideysanayna aqoontaada mufakir abdurrahman waxaan ku weydiinayaa waa maxay xeeladaha uu isticmaalo madaxweyne ismaaciil cumar geelay siduu xukunka u sii haysto waxaa kaloo aan rabaa inaan ogaado waa maxay haydani siyaabaha caawinaya inuu u sii joogo xukunka waxyaa hadday dad tahay hadday tahay moogtahay san u sheegay xeeladu way jirtaa laakiin siyaabaha caawinaya maxaa keenaya inuu jeclaado inuu sii joogo maxay haydani xukunka جزاك الله خير اسماعيل عمر جيله وحو ليه اركتي اك انو وحان ربا انان ان اوبجكتيف هذا انان اسماعيل عمر جيلنا قاويين وان ربا معناها ما هالدقال شخصيه لكن سياسه دي سان قاويين لابو اوبجكتيف بان علمي وساينس انا ابو قايبنا ما ها اسك هذا ما
wuxuu yidhaahdaa ibnu khaldun raxmatullaahi calay, wadannada reeraha badan ay fadhiyaan, ina alawtaan alkasiirata alqabaa'ili walcasaa'ibi qalla an tastaxkima fiiha dawla. Wuxuu yidhaahdaa wadannada reeruhu ay ku badan yihiin sida soomaaliya oo kale, jabuuti oo kale, waa wadan yar lakin jabuuti, lakin wadanku markuu weyn yahay sida soomaaliya oo kale, way yartahay inay dowladda iyo powerku ay ka adkaato qabiilada. Ismaaciil cumar geele markii uu xukunka yimiday ka hor 3 sannadood wuxuu usoo xamaan qaatay inuu wadanka xakumo. Waxaan garanayaa nin weriye ah oo iminka weli hadda weriye ah, laakiin beriga waxaa lagu sameeyey wax la dhahdo barakasi oo ka dhigan shaqada oo lagaa joojiyo mishaar yarna uu ku socdo. Ninkaasi idaacadda BBC da ayuu ka shaqeyn jiray, waraysi bay la yeelatay. Waxay ahayd markii la xiray Ismaaciil Geedi iyo 5 le kale muumin iyo maaragtay gabayo iyo alla wadan naxariiste, markii la xiray bay ahayd odayaashaas. Waxayna ahaayeen maamulkii sare ee xisbiga ABB ee isaga ka wada culusaabay ahaayeen, isku daba xigay marka barkad gura laga yimaado. 5 nin markii la xiray su-aal bay weydiisay ninka wariyaha ah idaacadda maxaanku dhahdaa BBC, waxay ku tiri maxaa loo xiday raggaas. Wuxuu yidhi waxaa loo xiday waxay doonayaan inay madax noqdaan ayaa loo xiday. Laba su-aal kale la weydiiyey, Ismaaciil Cumar Geele isagu ma rabaa inuu madax noqdo? Wuxuu yidhi wax uu ka sheegay fagaaro weli ma jirti, laakiin siduu u socdo waxayna tusaysaa inuu madaxweynaha soo socda inuu noqdo inuu rabo. Waqtigaasi waxaa 5 sano 4 sano ayaa dowladda inuu qabto uga hadheehe. Preparationkii buu ku jiray xasaguulada ula deerinaya ilaa naxariiste. Waqtigaas waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo reeraha culculus ee Jabuuti ka jira, odayaasha waxay lahaayeen guddiyaal xakuma. Se u dhannaayeen waa laga takhalusay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in ayna jirin reerku badi. Reerku wuxuu leeyahay, reerka marka uu wadan joogo wuxuu leeyahay laba arrimood, positive iyo negative buu leeyahay, wanaag iyo xumaan buu leeyahay. Xumaantiisa waxaa ka mid a dowladdu dumiyaa, wanaagiisana waxaa ka mid a contre pouvoir buu dhahaa. Oo pouvoirka jira ayuu miisaamaa, oo qofku hadday la dulmayo way ka celiyaan. Iminka Soomaaliland oo kale u fiirso, maanta shalay toole waxaa booqasho ku yimiday wadanka Jabuuti wasiirka madaxweynaha xisbiga wadan ee Soomaaliland Jabuuti buu joogaa. Iminka booqasho ku yimid ayaa ka hortagay, waxaa ka hortagay safiirka Soomaaliland u fadhiya Jabuuti, waa nin mucaarada. Wuxuu ka hortagay, wuxuu uga hortagayaa lianna Soomaaliland waxaa jira baawarada reeraha ayaa miisaama dowladda. May fahantay ayaalo macnahaas? Yani reeruhu waa power dowladda miisaama, dowladday miisaamaan. Dowladdii baa xagga fadhida, reerihii baa fadhiya, reeruhu waa power. Maxay miisaamaan dowladda? Jabuuti saabay ahaan jirtay berigii hore yaa baabiyey, Ismaaciil Geele baabiyey, wuxuu yidhi ma suurto galayso reer power matala. Waxaa loo laayay barwaaqana, maxaa dhahdaa buldhoqana, waxay ahayd in aynan soo noqonin wax la yidhaahdo power reereed oo yidhaahda waxaan waa ki yidhina bushto u bixiyey. Bushto, kelmadda bushto waa reeraha waaweyn ee maxaa dhahda Afghanistan, Pakistan iyo India. Marka isagoo hadafkiisu wuxuu ahaa aniga waxaasi madaxayga ma gali karaa. Okay, Ismaaciil marka muxuu adeegsaday? Wuxuu sameeyey burburinta reeraha, waa shaqo weyn buu qabtay. Reerahani negatif bay leeyihiin, waxay negatif ku leeyihin. Marka Soomaaliya lahad waxa dhahdaa qabiyeelatu siyaasa ma fiicno, siyaasadda in la qabiyaaladeeyo ma fiicno, laakiin inay reerku uu jiro oo power ijtimaaciya uu ahaado waa wax wanaagsan. Powerka ijtimaacigu baabiyey Ismaaciil uu tirtiray kulliyan. Wuxuu u tirtiray si aana loo oran laa. Markaasi waxyaalada Ismaaciil Cumar xukunka ku adkeenaya waxaa ka mid a taabaa ka mid a. Arrinta labaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey tafkiir almujtamac, mujtamaca uu gaajaysiiyey, uu baahiyey. Iminka haddaad isbabardhigtid Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, haddaad isbabardhigtid afriir baa kuu dhacay. Waxaa jooga matalan Jabuuti 400,000 nin oo Soomaaliya oo ku jira ururka bayac mushtarka oo banka Salaam ka soo shaqo taga oo halkaa kule maaragtay aqal weyn oo ay ku jiraan madaxa Soomaalidu. Inta halkaa fadhida
iyo chamber de commerce geena inta fadhida hadaa isku tirjid 20 qof 3 qof oo Djibouti oo maal qabeena ma jiraan halkana waxa jooga boqolaal hadaa u fiirsato Somaliland min kamarta suuq fadhiya laakiin cirka fadhiyay lacagtu saabu u duureysa Djibouti lacagtu way kacday waxay dhex socotaa 10 qof mujtamaci waa laga soo qaaday hatta shaqaalaha dawladda ee loo yaqaan dadka dhexe waxay yihiin maanta fuqara sikadu way waajibtaa waa gaajo muxuu markaa sameeyay wuxuu sameeyay siyaasad la yiraahdo tajfiiful manabi' dadku inay xoolo helin haday xoolo heli waayaan way ku baxareen haday ku baxnaadaan aad xukumeen baxaarada markaa taa waxaa la yiraahdaa jawic kalbak yatbaak ay gaaga gaajo ku dil wad xukumi iska ilaali sab min kalbak ay gaaga naaxiya kulagu ku cuni taana uu sameeyay maxamed gali suu dalka uu xukumo dalka suu xukumo gaajo ayuu ummadi ku diray uuna ka yiri rag wasiiraha iyagoo la fadhiyay wuxuu ku yiri reerka hebel la yiraahdo haddaa doonto inaad xukuntid waa la gaajaysiya inuu kuu dhargi qolu sheegay reer Djibouti qura yiraahdo marka waa waxyeelada caynkaas arrinta saddexaad ismaaciil cumar geela muxuu dalka ku xukumaa wuxuu ku xukumaa waxa la yiraahdo taksiiru lcuyuun mukhaabaraadka badi dadka oo dhan confianceka ka dil qofna inuu qof ku kalsoonaan axsaabta mucaaradku waa kala cabsoodaan iminka waxaa meeldood maqleen in mucaarada oo mucaaradka caay mucaarad baa tahay dowladda ka sheekeen maxaa mucaaradka ugu soo noqday maxay mucaaradka ka hashtaan waa shaqo loo dhiibay mucaaradka waxaa loo dhiibay rag baa lagu dhex darsaday ah inay shaqeeyaan mucaarad baa iska dhigayaan laakiin waa shaqeynayaan sababta maxaa keenaysa waxaa keenaysa waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu dadka ku dhex abuuro axda musiqa bulshadu inay kala kalsooni beesho hadduu caawabidi ku yimaado ku dhahdo Djibouti fadhiya war waddanki uu baabaay maxaa qabanaa horyaa igala tag sheekada oranaysa ani waddanka maxaa igala socon ciyaalkayga lay diray halkaa wadada gaarsiin marka taabaa keentay arrinta afaraad uu qabtay waa maxay ismaaciil cumar geela wuxuu qabtay wax dhahdo naftiisa taswiiqu daatihi naftiisa iyo bini aadanimadiisa maalaayacniga iyuu ka iibiyay reer galbeedka wuxuu yidhi anigu waxaan iga hor joogaa labo qolo kow anti griis ka imanaya xamar iyo soomaaliya waan iga hor joogaa laba waxaan kaloo iniga hor joogaa buus maxamed ka dhaadhiciyey reer galbeedka waxaan iniga hor joogaa amni xumo labadaa arrimood si aan inigu ilaaliyo anigaa muhiima marka ismaaciil cumar geele muxuu ku joogaa kursiga taabaa ka mid a wuxuu kaloo ku joogaa duqunnimada mucaaradka mucaaradku hadday isku tagaan ay tashadaan ismaaciil cumar geele habeen kama qaadanayo taana uu ku joogaa wuxuu ismaaciil cumar geele ku joogaa kursiga waxa weeye daciifnimada shicibka reer Djibouti ee ah inay waxaa la yidhi islaam baa ku tiri ciyaalkeygii oo meel fadhiya oo rag usoo tashadeen ay ka yidhahdeen waar xoolahan ka qaadano war waxay tiri waryada madaxa isgeliya duqmeynimoodayaan madaxa isgeliyo tashada waa tashada dhacday madaxa isgeliyeen raggii soo socdee fardaha soo wad markay arkeen waryo raggii madaxa isgeliyeen way ka laabeen marka maxaa la rabaa tala la-aanta wada tashi la-aanta isku imad la-aanta isla sheekaysi la-aanta haasaawa la-aanta isla maaragtay barnaamij dhigis la-aanta nin walba iscajabintu iscajabinayo uu ka faa'iidaystay ugu dambeyntii ismaaciil cumar geele wuxuu ka faa'iidaystay waxa weeyaan inuu dadka reer Djibouti ka dhaadhiciyo been uu isku xiro isaga iyo waxa loo yaqaano deganaanshaha bal eeg dad dhan oo caqlilaa ku heesaya deganaanta reer Djibouti ismaaciil cumar geele lahaya shalayna waxay dhaxaysa guuleed baahaya makii kursiga joogan baahaya beenta eeg shalay maxaa loo dhaxaysa guuleed waa aabaha nabadda maantana ismaaciil cumar waa aabaha nabadda dee haddaan berito la daaf doonana waa aabaha nabadda teeligis waa aabaha nabadda qofkii la doortabada waa aabaha nabadda dastuurka saa ka dhigaya sapa qof maaha waxa sameynaya nabadda nabadda systemka sameynaya walidaalika wuxuu isku xidhaa isaga iyo nabadda nin baa heesayo kule yurub america asia africa markaan eegay dhibaata kawada dhacaysa beenaala tahay asia dhibaata kama dhacaysa awa asia dhibata ka dhacaysa asia waa malaysia waa indonesia waa hindiya waa pakistan waa bangladesh waa sri lanka waa shiinaha waa japanka waa taiwan waa maaragtay waa wax sheegaysa waxba kama dhaceen asia barwaaqaa lagu jiraa waa turkiga waa iran aaway wax ku jiraa waa israel waa maaragtay waa sacuudiga aaway ba suuriya ee sheegsaaniga asia markaan eegay asia waa raxa okay erob baan eegay erob north seed west est oo raxa weyaan erob waa scandinavigi shata wadan adduunka ugu lacag badan waa faransiis waa german waa ingiriis waa irland waa talyaani maxaad ii sheegaysa aaway aaway yurubta dhibaato ka socoto yurubta bari aaway dhibaato ka socoto
هيك سعوت يوروب تلفزيون أمريكا بركة الله ده وكندا شنو ده وادي جوجي كندا ما حاجة سعوت كندا ده كوي في عيني حب جنان مريكة كم حاجة جلا ترامب كودك سنو لا تبغى لك سهر يقل حب جنان ترامب أو البرازيل أو المكسيك أو مرت أرجنتين أو محان كل هذا مع كوبا نحن نبتلكم حب جنان أمريكان إيجي أوروبان إيجي آسيان إيجي الدول كلها بقولوا لي إيجي ده كمساجد حلو خلني وحلو لي مجنان كوا قولوا لي جاي واكو دكتاتير دو قولوليين دكتاتير كوا قولوا لي واحد لحظة أنا وبعدي الدمار أنا إيه هايستا هداد أنا إيه ديسين دولكو وبابي أنا بابين وير ما هو بابي أنا بابين وير مركا وحيا الله دو قرقارة يا إسماعيل عمر إنو حكمك هايستا وحا كميدا وحابا كميدا وكبح أدوا دوما أتنتهي الشيخ وحان ربعينا كن نغضو أو قرآتي براكا سي وحلو يغانا شعب جمهورية جيبوتي قف كدولته وشغية هديم حي هيدين الشقادة القريو وحلي إلى ده وحلقو قراء العقا ننكبدين لحدن كون تدوات نكون إلا سي وحكبدن لغم قراء هدو قف كقاتل العقل إلى ده لبا بقولي سدع بقولو كون وحلي إلى ده وحاسي وحلقو يرو وبريم وحي إلى دين والعقا لغو دول دردارو أول إلى ده وحكو قاتام حي هيدين و أنبوح وسما يا درج أنبوح هي جاسمي أنبض سيد درجة السوء يو مستوى جوجو ينقف كشقارها مركا محاي هذا ينقف كشقذا براكاسي الله قد قال وح اللي هذا وعريامش شقق يا لورن كراب سومالي ولو عريامين يا أو إن مركا وحاس أردن العجيل الروسي ده جاسمي هاي هدية هاي مستوى جوجتيد لغو حسابيني يا لغاس صحيوبيني يا marka waxa lagu siinayaa 1000 iyo 6000 adigu waxa ma qaadanaya 400000 ama 500000 taana waxa sameeyay dawladda jamhuuriyadda jibuuti waxa xeeladaha ay rabto inay dadka ay moogtay ku guumeysato qofka moogtay shaqaalaha hadii mar uu galo baraakaasi inkii lacag fiican qaadanayay reerkiisi koran kan ma bixin karo biina kan ma bixin karo bil lama siin karo marka 6000 ku siiyo jibuuti waxa loo xisaabiyay intaas lacag dhaw labo boqol iyo konton ilaa saddex boqol iyo konton dollar oo Mareykan. Sida oo kale waxaan ku darsan karaa fikrada sheekheena masha Allah xafidullah waxyaabaha uu soo biriyay Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan dadku shaqo way shaqeyn jireen dawladdu way shaqeyn jireen amba waxay shaqeyn jireen shaqooyinka loo leeyahay sida gaarka qofku wuxuu qaadan jiray lacag mishaaro waxa jiri jirtay marka in qofku la qoro keeska inay qaataan maxay haydinay wax la yiraahdo caymis marka maxay haydinay dawladdu ay ka qaadi jirtay caymis oo lagu dawayn jiray wax lagu qaban jiray taasna waa ka saaray wuxuu soo saaray shaqooyin la yiraahdo precare shaqooyinka precare ku wax weeyaan waa shaqooyin sakuulnimada aad ku shaqeysid kun furan 1500 aad qaadatid maalinta kuuli oo laga fariisoo lagu iriyo shaqooyinkii iyagu tayada lahaa ee qofka uu rajuu ka shaqeysanayay ugu reer ku biilsanayay ama reer ku dhisanayay waa laga saaray taana waxay keentay takaneys weeyaan qofka isagoo shaqaala ah haddana la oran karo waa qof maxay haydinay aanan moogtahay haysan noloshii lagu noolaanay Djibouti adi adbanu maasan tahay sheekh marka aan maxay haydinay aan dib ugu yar noqdo sidii aad noogu falanqaysay runtii ruuhan waxaan isweydiinaynaa jamhuuriyadda Djibouti ma waxa maamula ma Ismaaciil Cumar Geelle xukuma ma shakhsi kale xukuma iso waxa xukuma dad kale oo urura xukuma waxaan doonayaa inaad taana isir dul taagtid oo fikirkaaga insha Allah aad moogtahay aad adigu aad noo cabirtid waya xukuma wadanka jamhuuriyadda Djibouti okay horta en wuxuu dhahdaa professor kan weyn ibn Khaldun mufakir ka islaamiga taariikhda soo maray cilmiga sociology adduunka ugu horeeyay ugu yaqaana ee ugu horeeyayna wuxuu dhahdaa kelmad cajiib ah wuxuu dhahdaa marka ay dawladdu daasho dawladdu markay daasho waxa soo baxa wax loo yaqaan kooxo is haysta kala shaqaysta waxa imika loo yaqaan maraakisu an-nufud santarada
maaragtay talada isku haya dawladda amba waxa loo yaqaan ajnihatu sulta baadadka maamulka baadadka maamulka amba waxa loo yaqaan taaddudul madabikh madbakhyada lagu soo kariyo qaraarka decisionka decisiona meesha lagu soo kariyo ya badata meelo kala duwan bay ka soo baxdaa madbakh madbakh kala duwan okay Djibouti waxa soo baxay marka laga soo bilaabo 2000 iyo 15 14 marka laga soo bilaabo ilaa iyo imika 13 marka laga soo bilaabo waxa soo baxay saddex madbakh oo siyaasada lagu kariyo oo decision ka lagu soo qaato oo is haysta wada socon kala socdana madbakh waxa la yiraahdaa madbakha khadraxi marka madbakhaasi maanta halku gaari waa sheegi doonaa laakiin waa madbakh waa la soo kariyaa decisionka jumaaba loo soo dhiibaa oo soo saxaa oo ku shaqeeyaa madbakhaasi waa madbakh waana madbakha ugu culus imika madbakha labaad waxa la yiraahdaa madbakha ismaaciil umar daska ka agdhow aad fahmi ahaan ugu agdhow oo jeneraal zakariye حسن مدوبي إلهو نحرسته سعد عمر قيلة جامع علي قيلة ضد كاسي مطبخ أو مطبخ كلام يعني مطبخ باجرة مطبخ صدحات باجرة مطبخ صدحات وحويان وإسلا واسمع عمر قيلة مركا صد حرام مطبخ بجبوت جرة ومراكز القرار ما لها قرار كالغوص وكريع أوكي إميكا مانتا وحاس أو نويك سو أورتي دش شيء متي يدا يسجوا متي سؤال شو واحد كتير جنت هاي وأكو أن يسكون هيا ما ده حتني ما دي اللي بدو يسكون متي وات يدونه كونسي دي مينيسر قبنا إسا يسوون واقع قبنا كونسي دي مينيسر أحد يبي قبتي سلاسة دي بقبت أحد سنيت إن ما أنت أحد يو قبتي يدونه ما هي قبتي إسلام هو قبتي سلاسة دي واحد لقاه الله سلاسة دي أحد على سعودي يعني أول ما هيد رئيس الوزراء سنيت تسيق من جري oo si preparing jiray soo diyaari jiray kadibna salaasada isku imanay idan imika waxa soo baxay mid saddexaad oo ah ahadi meeshan la qararka lagu kariyo waxa keentay marka ay madaxweynaha intay duday ay France tagtay islaanto iyo codsatay laba arimo markii la soo celiyay ilaa uu naxariisay walaalke iyo Cali Cabdiba soo celiyay iyo Hashan afweyn ninka loo yaqaan saddex nin baa soo ceshay markay soo celinayeen waxay ku soo noqotay condition shuruud laba shardi iyo koobad waxay tiri waxaan ku soo noqonayaa inaan yeesho miisaaniyad iyo inaan yeesho maamulka la iga qayb galiyo koob waa loo ogolaan oo ogolaan maamul arinta labaad ee ku soo noqonayo marka aan imanayo meel madaxtooyada inaan anna mar iman Ismaaciil mar iman annako wada socono han iman dhaqanka Djibouti wuxuu aha caasho boqoray ima jirtay xasigulad ima jirtay لكن يلا واحد في المي نو وحاسي موداغ لما وإن المروة دايمانو قاريق أن لبادا ميرا تكالا رعنو أون لصوو دو كورتي مرقوة لصوو دو إلالي أون اسكميد أهانو أو داتكو واحد دار كيسا مركا أي مدحوينها السلاميان نورمال بيو السلاميان لكن ميكا السلاميان ويسجود يان ودع يام نف باهيسا مركاسي واحد دار كيسا إياه جبوتي ما انت حكما كيستيونغا هدان سويتينو جبوتي إياه حكما إسماعيل با حكما ما وحى حكومة خذ رحيل وسؤال أنا وحى كل عليا حس نقول البركو كتجي مامورك وحى السويدية لجبوتي يا حكومة أنتوا نكتجين لبدا إسماعيل بعد جبوتي حكومة لورجي واتقرن صار تاريخنا إسماعيل عمر يا إسماعيل كي لبدا بعد إسماعيل حس نقول تكون دولة يبي هاي من نوع أدمينستريشن كا هي في ناس كوهاي من السكرتير كوهاي لبدا عنين يا وضد كوهاي dowladduna waxay u kala tagaysaa labadaas okay xasan guuleen markuu hadeeto kuwan ka takhalusay oo ismaaciil umar u soo leexday ee uu dhiman doono oo hadeeto cad noqdo oo degaboobay ismaaciil umar baa wadanka xukumeeyay xasan guuleen uu ka saaxayo bal xasan guuleen wuxuu soo saaray qaraar uu leeyahay finaaska arimaha dibadda arimaha gudaha arimooyin fara badan waxa gacanta ku haynaya halala xidhiidho ismaaciil umar geed خذ راح يد واحد ديار النساء مركز دورة شذا بابين تو أي دعوة إن كهل دونا القوة ده اسمع القوة ده واحد ديار النساء إن النقضاء إن كي جن نجيب ماشي اسمع العمر جيل
oo ka ahaa xasan guureed oo uu dowladdoodna ku wareejiyo uu saxiix siiyo uu saxiixa hadhow toola ku shaqeeya najiib iminka najiib wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha ninka koowaad ee ugu culus laakiin marka dambe wuxuu noqonayaa madaxtooyada la keenaya presidentska la keenaya wuxuu fadhiisanayaa meesha uu ismaaciil cumar uu fadhiyey berigi xasan guureed marka waxay leedahay kaniba anaa madaxweyne ka dhigaye waxba ma garanaysiin mood ogeyna kanna anaa madaxweyne ka dhigaye nabi anaana sakani gatoli waa arki doontiina marka yaa jabuuti xukuma haddaan jawaabtii oo basiita kusiiyo fudud aana soo meeraysan bilaa laf wadowra waa laga takhallusay janaaxii adkaa ee iska dhigaya khatarta waxa weeyaan janaaxeegii baa adkaaday iminka janaaxeegii baana dalka xukuma iyadaana maaragtay iminka inay xukumto rabta waa suurtagal inay jiraan dad balaarugay waan maqlay oo yidhi ragana lagu wadaa waa goorma waa waqti uu waqtigu kaa dhacay waxaad gurdiga ka cabay wax walba waa la diyaariyey markaas yaa jibuuti xukuma jibuuti leyla tarabulis ba xukuma bin cali yaa xukumay leyla tarabulisi ismaaciil cumar yaa xukuma khadraxid leyla tarabulisi muxuu sameeyey khadraxid maxay sameeyey leyla tarabulisi maxay sameysay dadkeegii dowladda u dhiibtay khadraxid maxay sameysay inankeyga waxay ka dhigtay ninka ra-iisul wasaaraha ka sarreeya ee hoos fadhiya waxay ka dhigtay gabadheeda la taliyaha madaxweynaha dhinaca maaliyadda waxay ka dhigtay gabadha kale waxay u dhiibtay sunduuqa lacagta waxay ka dhigtay inanka ay gacal inanka kale ay maaragtay wasiir bay ka dhigtay inanta ka qaba waxay ka dhigtay maxaa ku dhahdaa maxaa dhahdaa xoolihii dalkao dhan waxay dhigatay meesha la dhahdo walaalkeed baa wahayna ilaa u naxariisto bank nationalka imigana ninkala ido utaha uhay marka bank nationalka maxaa kaloo ka sheegaysaa markaa dalku waa intaas dalku waa intaas intii oo dhan iyadaa gacanta ku haysa securitygana iyadaa gacanta ku haysa waxaan iminka anu hubaa inta aan loo tegin ismaaciil cumar khadra loo tagaa wuxuu dooni ha ahaada xasan madoobe khadr u tagaa horta odaygani iswaalwaale ummadda awel iyadu horta u tagaa haddii kale waa la erii gaaray way ka celisaa kullu iyaday horta warka u geeyaan marka iyada warka u geeyaan bay tiraahdaa intaana u geeyay odayga uu cadhoonayaa uu xanuunsanaya ha u sheegina intaana ka qariya warkaa baa la sameeya waxaa laga yidhi mar buu booqasho ku tagay xamar waxaa la yidhi ree soomaaliya heese fiican un maqashiya wuxuuna kala hadlina odayga uu cadhoono ma seexan kariyo wadnaha kiciye saasaa lagu oranaya marka dadkii iminka waxaa la baraa waxa uu ka nixiya ha u sheegina maxaa loo sheegay wuxuu ku farxaun ana ii keena lakin wax khatarto dhan anaa xalinaya halkaa bay ka shaqeysaa marka waa kaas yaa jabuuti xukuma jabuuti waxaa xukuma leyla tarabulsi sax aad baad u mahadsan tahay sheekh cabdiraxmaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu fashisay laakiin waxa weeyii waa cajiib sidaa adigu aad u dhegayso waxay u eg tahay in taliska jumhuuriyadda jabuuti inuu aad iyo aad ay moogtahay uu daciif u yahay tayadiisu aad ay u hooseyso marba haddii jahwareerkaas u dhex yaalo adiga ka cabdiraxmaan ahaan maxaad shacabka jumhuuriyadda jabuuti aad waana siinaysaa arrinka hor yaala shacabka jumhuuriyadda jabuuti aad maanta aad adigu u qeexday maxaad shacabka jumhuuriyadda jabuuti aad siinaysaa waano runta horta waxaan kuu sheegay ninka dictatorka marka uu la joogo dadka kaleeto wuxuu yahay nin khatara marka uu la joogo kuwa dictatorka ka dhiga aqalkana waa miskiin waa daciif waa bakti ninka dictatorka ah wuxuu dhahdaa ibni khalduun alinfiraadu bilmajdi qofku inuu la keliyoobo xoog maamulka wa amaama alaakhiriin waa dadka hortiisa un laakiin cusbadiisa dadka dowladda u dhiibtay waa daciif uu sasabtaa uu baryaa uu ooyaa waxaa iga qabta waxaaban doonayaa bay kaga siiyaan walidaalika ninka siyaasiga ah ee dictateerka sifaadkan buu leeyahay culimmadu isku waafaqeen horta waa anaani waa andividialism waa keligii baas arka qof kale ma arko muxuu yihi fircawn ana rabbukum alaclaa aniga unbaan wuxuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa waxaan arkay kartiin waa waxaan anigu arko haddaan wax kale aragna waa khalad maa uriikum ilaa maa araa waxaan arkay uun arka buu yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad dariiqa toosanna aniga unbaa nigu hanuuninaya qof kaloo arki karaya ma jira buu yidhi iminka inan yar baa u jawaabay cabdiraxmaan barxa sheekh ilaa markuu yidhi war ilaahay ka boqo xukunka iska tagso gabor marka mid baa u jawaabay kani u jawaabay muxuu haystaa troisieme ma gaadhin cabdiraxmaan barxadna waa sheekh doctora haysta
مركا سديات بعض ولا هاللي كرتابة إسماعيل عمر بلقيدة أدوه عبد الرحمن بخ الشيخ ما هذا علم له الدكتوراه وهذا علم يلوماي والشيخ علم يلوماي والفقيه علم يلوماي يا علم له مركا سياسي يا وحفاس مركا ومد كوباتاس أنا أركا سوى خبط أخنا وادي سلام له أنيك براوا أرنت الله بعد يعني كسياسي قالوا يقان دكتور قاين التحكم وحول بينو قعنتك وايد من وارديها جارديها سيا شقد قرا قبرد أقل مسح سيا شقد قريبك إلا إيه وزيرك إلا وحول أضلك كذا عيا سيا على قلها الله والتحكم كامل اكتسر كسيفان سكان بتاع ضد صدح التملك والاستحواذ حولها الضلك أردن قعنتك وقفتها إلا هالدقالة أردن وقعتها مرك الله شجرة ده ماشى العقبة كجيف سكا قاضي نيكل كشيا قيستنا والله يادي إمك حتى وحي قاتان وحيد حلكها حلك عز يقول لنا حارسه كي إبراهيم دار إلهه نحارسته ده حلنا يبي قعنت كده هاي ذلك قرطان ما نحن مركز وأريته وتملك وح ولب حوله مل الحقة وحاس عدد دولار نق ويقبلني ما نافيه ودي سيره وضعه أريت أفراد وح كم إذا تكبر وإسلوينان سدي أنا لا إله إلا كرام أنا قلت مركي إلى حاليًا معارضه وإنا اعترافا إنا مدحوينه وطن كاي والمدحوين واتهاي حلوكوا هاي سو بابنا واتهاي به لكن ستكبر لهم أنا ده رج واحد الجرب كذا على قطعه محول نيك خطر كي رج واحد ولا بكون ده يو يا ولا روح كده مو وايد رج ولا روح كده مو وايد مركي تكبر أرنت أفراد أولي يعني كا دكتاتير كوحويان وجاهل دكتاتير كوجاهل وحجاهل كويه علمي سياسة ومحي وتشي ما قرانيه وعدالة ما قرانيه أرنت أفراد وحو نعشا لحاد وحو نعا عقوشة بسل دادك عقلقوق بسل يهي ودن أون نعا وحو جعلي يهي دادك سعر كتما وحو جعلي يهي دادك هيسع وحو جعلي يهي كوة قبية وأمانة لكن دادك عقلي قلي علمي قلي سيدان ماها سيدان كلي سيدان كلي سيدان كلي سيدان كلي ويوررني وحام أون نعا وحو نعا قانوك حير كون نعا كلمة حير أونعة دكتور حاجة أنت وجعلها نيك دكتاتير كو وجعل أونعة حريته صحافة حرة إذا عاد حرة قف حرة مالية حرة دقالة حرة كلمة حر وكحناقة وجعلها كردم بين إذا أمس يجعلها وحونعة وحونعة قف كمارتي دكتاتير كو وحونعة دتك بني آدم نبضه ولا حجست أونعة قف كبني آدم زحجست أونعة سهل درادين marka uu fiirsatay diktatorku muxuu sameeyaa wuxuu keenaa waxyaalada dawladda duudiyo dhan dawlad waxa duumiyo dhan buu keenaa ibn khaldun wuxuu yiri dawlad waxa duumiya waxa kamida lix arimood maxaa kamida koow dulmiga kamida dalim maxkamadda isagaale idaacadda isagaale televisionka isagaale radioga isagaale jornaalka isagaale wasaaradda tacliinta isagaale wasaaradda amniga isagaale wax walba isagaale kullu shay isagaale madaxweynuhu wuxuu iga yiri wasiiradi madaxweynuhu wuxuu iga yiri madaxweynuhu wuxuu iga soo dhiibay madaxweynahaana oo fulinaya waanadiisi war dastuurku wuxuu yiri qaanuunku wuxuu yiri wadanimadu waxay tiri ma oran karayaan waxa waa lagu qabsanayaa marka maxaa jira dulmi dulmigu markuu baahana muxuu yiri ibn khaldun dalku u tuma marka waa takubada laba wuxuu yiri mas'uuliyadda personality-ga baba qofna mas'uul ma hada reej butimi waxa uu dhisay ku leeyahay أريد أن مسؤول كمية يا كمسؤولة وزيرك وزيرك هذا وتو أحن يا كمسؤولة أنا كم ما إيه محكمة ده كمسؤولة جامعة ده كمسؤولة هذا جامعة ده وتو كمسؤولة تبغى أقول إيه ما أنا ما هم مسؤول كه أروى السجل السجل هذا الله تعالى نقولنا ورأني كم ما هو وزير هذا محبة بأمريكا وحبة بمسؤولية دي فردي يعني ويدود ثابو كيان أبوري أريد أصدق أصدق هذا هو كيان أبوري دور شادا ذات كنبنيك وكحوي هذا الدور تام نبنيكو كأخلاق حيّي كمورال حيّي كإتنيك حيّي كدين حيّي كبني آدم نم حيّي بالله دورتا سدّتكو أي نهضان وروح حما إسماعيل بابا دعمي والله وقلت لك عليها إسقى كف يعني إسقى ولا فهمي كلام حمودي إسقى والله العبد بحياة إسقى وكل شيء كسكرة وحني وحيوان إسقى أبو ري وحاس وعلمي وحابة بعض الروح الدولة وحال هذا إسبريج الدولة يلا بابيا ما هي الدولة يا دنتا قفك وقت دولد ومحي واسمع عمرتي إمي قف بعض الكيسة مرة واحد حضي كحضي يسكون ومرة واحد حد إنه دولد عليه وحي دولد محي تقولي
dariiqu ku kaadinaya war dariiqa ku kaadiri war dariiqi dawladda anaga kale war madu kale war waxa meeshi adeeti waxa baabay iskriigi dawladnimada ya baabay waxa soo baxa waxa la tarafka ila la dirgo inuu qofku ka fikiro inuu dirgo wareeg ninkan shalay toole iyo miskiinaha waxa laga dhigay colonel maantana maantana waa millionaire nin maldo tahli oo colonel oo ka sheekeynay waxa badan ayaan dhawayta halkan buu kanadu soo socday malaayiin buu sitay $100,000 buu sitay $100,000 iyo meelal meerisadii kale war waxa uu ku leeyahay waxaan iibinayaa xagaf xagafyo dad baa arko xagaf xagafyo xagaf xagafta ma waxa laga iibiyaa kanada ilaa jabuuti dariiq baa lagu iibiyaa eega xoolihii ummadda yaa meelaha aqalaha dhulkan laga iibsanaya aqallo taraf waxaa lagu baratamayaa sariqatu dawla si dowladda loo xadi lahaa waa taraf ugu dambeynta waxaa la gaadhaa nin walba meesha uu joogu ka noqdaa muxuu ka noqdaa boqor yar dictateur dictateur dadku way ka cabaadaan minister hebel waa dictateur minister hebel waa tuug mid baan nin yaroo iska wadaad ahaaba minister laga dhigay mar okay wasiir buu laga dhigay wasiir wale meel cagtaala lo dhigay wasiir buu noqday wuxuu u yeedhay faamigiisi ku yaroo aniga muxaadaraadka noo ima jiray iminka waa anti millionaire war halkan lacagta keentaan ku yidhi lacagtii wasiirkan ayaa ku dhi lacagta wasiirka maxaa ku gaaday isaguna ku ka keenay eeg waa systemka daawo waxaa lagu leeyahay cashee dadkana cashaysii anigana cashada badhii keen waa system fasaada fasaadka wuxuu yidhi markaa ibni khalduun dowladdu way dumaysaa ida dowladdu waa dowlad baktiga dowladda caynkaas ee baktiga ee calaamaadkii dowladnimadu sheikhuukada waxa da'nimadii baa ka muuqata dowladda siduu ismaaciil cumar uu daalay u hurda uu fadhiyada iyo shirarka ku seexanay eeiminka taswiirta ka arkayseen sidaabay dowladduna u hurdaa waxaa magaalada qasay waxa la dhaahdo dirxi iyo uskag iyo gidaafad meel kasiba taalla magaaladu way iska dhex maraysaa dadku mid baa halkan dhof meel dhowto uu soo noqdo wuxuu magaalada uraysaa waxaan ku ohan maxaa urinaya war wallahi waad naxaysaa maxaa keenay waxaan iyo dowladdii baa hurdaa dowladdu waa sariirta ka baxday markaa dowladdu waa daciif dowladdaa daciifka sidee bay shicibka reer jabuuti iskaga ridi karaa ma waxaan ku ridi karnaa duco dad baa ha ducayno ay muslimiintu waxay habaaraan israa'iil imisay habaaraan 50 sannadood israa'iil ma dhacday israa'iil ma dhicin xataa xaramka looga duceeyey maki iyo madiina looga duceeyey duco keligeed ma socoto duco maca camal ducadu waa inay shaqa raacdo saxaabadu way ducaysanayaan shaqana way ku darayaan marka reer jabuuti shaqa u taala shaqadu waa maxay waa 4 nooc kow waxay noo taala inaan baranno maxaan xeer u leenahay maxaan xeer u lahay labo inaan dalbanno waxaan xeer u leenahay ardayda iminka kumaakumka qof ee jaamacadda dhigta arday kasti waxaa la siin karaa burs inuku markaa liisay gadgan jirteen maxaan ku dhahdaa iyosesna burs baa qadan jirteen 9,123 sax waa liiseega iyo seesta burs lagu qaadan jiray ardayda jaamacaddu waa inay burs qaataan lacagta waddanka taalla waa milyaaro aqal gaara muus bay taalla dadku waa inay dalbadaan ciyaalku yidhahdaan burs baan doonayna burs baan doonaynaa minxa buruska xaq bay u leeyihin inay helaan 15,000, 20,000, 30,000, 40,000 waa inay helaan dhammaan ardaydo dhan waana la karayaa maaha wax beebeena way taalla lacagtu lacagtu haramuus bay taalla waa xaq ay leeyihiin waa inay dalbadaan okay sax waxaa jira boqolaal dhalinyara oo shomeer oo bilaa shaqa waa inay dalbadaan shaqadooda waa xaqay leeyihin waxaa jira rag baa la keenayaa dibadda $2 million baa la siinayaa sanadkii $2 million baa la siinayaa waxay shaqo qori karaysaa 100 qof oo reer jabuutiya 100 qof oo reer jabuutiya oo diblomeya iyo shaqo qoraysa laakiin ninkani inta la keenay lama lula siiyey ee gool la iska dhaliyey 9 lagaga soo badiyey muxuu faaido ku leeyay iyo sheeg ninkani markii la geeyey waddankiisa cameroon ka ciyaarayay sanfield meelaha usiga ka ciyaaraya kubadda ee waxba aan ahayn ninkani la iska soo wada eriye la nacay ee laga yidhi meesha lacag baa taalay kaale waan balanshiismaba ka shaqaynay eeg caqliga bal waddanka waxyaalada ibni khalduun uu sheegay raximahullah waxaa ka mid a adduqaatu yajlibuuna alajaanib madaxda diktaateeradu ajaanibkay keenaan waddanka ay dhergiyaan dadka waddankana gaaji ku jiraan waa sida ninka ivoriyaanka kodivor waa dhergiyey shalay tooluu baararka gaadh ka ahan jiray maantana wuxuu leeyahay shirkad diyaaradaha muxuu ku yeeshay shirkad diyaaradaha barse gabadha madaxweynu qaba waa ito marka waxaasi oo dhan waa arrinta labaad dadku waa inay gartaan
waxay xaq u leeyihiin waa kow wacyi laba waa inay dalbadaan saddex arrinta saddexaadi waa inay ismideeyaan waxaa la dhahdaa siyaasadda waa etaab labaad etaabka kuwa dhahdaa xaqaaga doon dadku waa inay ardaydu ay ururo samaystaan xaq uga doonaan maaha ururo ay ku doondoonayaan waxaa la dhahdaa madaxweyne shaqo iyo gee waa inaan dhaafno waa inaad waa ururka shaqaalaha waa xaq buu leeyahay ururka maaragtay bayac mushtarku waa in ururka maxaa dhahdaa ururo waxaa dhahdaa markay dadku bisalaadaan ururo noqdaan ururo beena maaha ururo runa waliba ardayda ayaan sugan iyo dhalinyaradu waa inay ururo samaystaan lejenjibusiya kuwan beenta maaha sidii m g o do kale runa waa in la sameeyo ururo iyo kuwa jaamacada waa saddex arrinta afaraadi waxa weeye siyaasiyiintu waa inay isku yimaadaan lianna maanta waxaa loo baahan yahay laba tallaabo waa tii afraad siyaasiyiintu waa inay laba tallaabo qaadaan tallaabada koowaadi waxa weeye in la diyaariyo dowladdii labaad dowladdani way fashilantay way ku deysay desiem republic inay diyaariyaan siyaasiyiinta iyo aqoonyahanku labadaasi waa inay diyaariyaan siyaasiyiinta markaan leenahay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta oo dhan xataa kuwa dowladda ku jira fiican waa in loo yeedho oo dhan waryada meesha iska kale waxba ma yaalin way dhammaatay intaad waa taas weyaan arrinta labaadi waxa weeye in la diyaariyo constitutionga kala wareega ee ah marxaladda dowladda la dhisayo oo laga gaadhsiiyo amba iminka amba inta yaree uu markuu isdoorto intaa socota lianno etaabka iminka ismacmar uu galay waxa weyaan waa etaabkii uu galay mubaarak intuu la dhicin waa maa qabla inhiyaar markuu dumi doono weyaan waa in laysku diyaariyo albadiirkii la diyaariyo intaas baan kula talin lahaa rajibuuti wallahu aclam sax weeyaan cabdiraxmaan si qurux badan aad noogu falqaysay waxaan xasuustaa hadday tahay sudan albashiir oo isagu garoon saa u buuxiyay dad iskugu keenay amba maxay ahayd inay wax haddaan xasuusto maxay ahayd inay ninkii la oran jiray bless compaore saas oo kaleisna dad badan iskugu keenay garoon markii dambena moogtahay dhacay dadka maxay ahayd inay macangagu waxay sameeyaan nimanka dictatorku inay garoonka kubadda dadka iskugu keenaan ay ka iibiyaan moogtahay sawirka hadday tahay beesha caalamka amba ay rabaan in ay shacabka iyagu ay maamulaan in ay ka iibiyaan ay ka gadaan fikir ah in aad qalad aad ku jirtid oo dadku ayba ii jecel yihiin marka maxay ahayd inay maba dhici karto inaan meesha aan ka tago waad ii baahantihiin intaasoo dada aniga ii raacsan waa in yar waxa aniga iga soo horjeegta aad iyo aad baad u maadsan tahay sida oo kale waxaad aad carabka ku jiiday yarkii yaraaye doctor cabdiraxmaan barkhad good isagu u jawaabayey taana waxaan u malaynayaa inay tahay isirdaynayso aqoontii iyo dadka iyagoo aanan aqoon aan ahayn waxaan u malaynayaa taliska ismaaciil cumar geelena in maxay ahayd inay uu karabaad iyo garan iyo usoo xidhayo iyo dhar qurux badan usoo gelinayo dadkii iyagu aan aqoon aan lahayn una rabo dadka iyagu aqoonta leh in uu mar walba iska dheereeyo sababtoo waxaan u arkaa anigu in uu madaxweynuhu aqoonta iyo dimuqraadiyadii waxaaba uu moogta ixtiraafsanayn aad iyo aad baad u maadsan tahay haddaan kusoo noqdo su-aalihii maxay ahayd inay sidaad uga dhawaajisay cabdiraxmaan barkhad good waxa ay idhaahdaan nimanka iyagu khibirka culunta siyaasadda waxay yidhahdeen ninka macanganka ma dhegaysto oo ma qaato maxay ahayd inay waano haddii ay shaciifka iska imanayso haddii ka imanayso dowladaha kale waxa qoraata uu fahmo waxa weeyaan waa xoog maalinta maxay ahayd inay reer jibuuti ay yirahdo xeel iyo fandhaal kala dhacay marka dagaal iyo quriya laysku qaatay ay joogto sheekadu halkii ugu dambeysay ay joogto ay dadkuna ays hor joogaan ee gacan laysku qaado adigu maxaad ku darsanaysaa maxay ahayd inay waanadii uu president doctor daahir axmed faarax iyo doctor cabdiraxmaan barkhad good ay madaxweynaha jamhuuriyadda jibuuti ay u soo jeediyeen cabdiraxmaan adigu maxaad waana ku darsanaysaa okay horta jazakallah khayr walaalkay labada sheekh labada doctor sheekha saaxiibkaya good iyo presidentka saaxiibkaya daahir labaduba waxay u tabiyeen laba waano oo isku mid a
هيكونوا لهدين سي سي كفاية وين هو فلان تايم كات فوا ومن شنة ولباتة سنة دوت إمارات كبر فلان تايم سياسة عشان كي إلائم أوكي وين هو فلان تايم وان ما حسنت هاي جزاك الله خير واحد قبطي هذه جرتنا واحد قبطي هذا واحد قبلنا الحمد لله نقول فلان إنك لدا شعبكو هكان نصتو أدقونا كان نصو عمر بن الخطاب نيك الأورنجري مسلمي تحكمي وأهاني كي لباط إن إذا بيجد بديد دولة إسلام كحكمي وحنا كجرا بقول كني لأدون كوع على بطن نيك مريكا كها وهو قرأ كتاب مارليوث الأورنجري وهو قرأ كتاب وبيحيي العظماء الخالدون مئة وأعظم محمد ذات كواري وبقول وحنا هو النبي محمد وحكمها ذات كأو شاقي بكو يكتب بوكردين بسكنتر إليه بقرنا يا من هو كتاب كأخري وحكدي عمر ابن الخطاب رضي الله عنه عمر وحكو جرى ذاتك أدون كصوم ما مرنا كو خطسم عمر ابن الخطاب وحو يري هدي توحان مركو ديمن دون وحو يري وحي إكسبرينس وحان قاري قف بشان سانو هدو جوغو إنا عن مر لباد وقود درشان كالي طبعا أون أنكو جوجي هدي تو بحو يري مركا طبعا سانو هدو قف كو ذاتك حكومو لابا ميدون بو يهي إنو يهي قف عادلة وذاتك سيفي عنو حكومي لكن لقد دالو لنعي إلى حتى أدو عادي لذاتك يكون عياني ذاتك كان نصن ذاتك ذاتك كان نصن إسا ذاتك كان نصن أم بإنو يهي مد ظالم أو قرصونا أو ذاتك يكون فرحان إنا كاكي عيو مدو يكن نصته مركا إسماعيل عمر قيل لو يحيو لطمان سنة ويحي كبضا وإسك جوغ جوغ وقول بيني إسا كمتا وانيقي مالنه ركشي كيني أدونك إلهي قفك وقوب بين بضان هدي اللي ويديو نينك اللب بنتي ولا بلو قاضي لو اسمع عمر قيل لو سأروح بيه بوجينا كقران دنيا هدي الله رب الله بلو بنتي أو قف لقده وقيل وحوري لب مرة ويتو وحوري دي مركنس كبير ما كرناه حوراه ست فوا مركن جبرتيره وعقوق قرنت يا جنافريج مركن وسعودنا مركن مركن وسعودنا جيولوجيا ودارنا يا وكل دارن بنا سعودي أو دارته وحنو ملنا يصدع شام بصامي يا وان دارن بودا جيبي بودا وان جيبي وان دارن كلام بود وان دارن كلام مركن جيبختي غيب وان تجايا مركن متى جينا هو تجي وين وحويا وبيحنا شيء رجع ليه مركن طبعا سنة أحكي بعضا نكر هذا حصلنا هيكل أو مصرية أو فيلسوفة مركن أنا وأنا بك كهلا إنه مرت علمي دخلها سياسة لا وحنا جعلها ذات كرير جيبوتي إنت التلفزيون قصور فلسطين أم بس كهالله محافظك بدر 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 وحيري بدعينا جعله بدعينا هيجا بدر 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 قف عن بوق ناخد قف عن مجازين سواخد قف عن شيء ريفرنس مال وحقول لهم قف عن جيرني وح أو شيء يهبوك سوقات أوكي سيدنا أكيد إنه دليل رفر بدن أو صح يسجل علماء دي أم بقويها كي يكو واحد بدن سواخرين بي رفرنس لهين كتب له وانا ضلك عين كاسه مجعلي قفكو انا وح سو بارو سو وحو شيكرو ومدن اولها هذيك كرو ادوكه مانتا وحا لهدا وح بارستو وحي كميتahay ونص انت اد وح شيغين وحا دا مره كو درسانيسا ان هتبا ان وانده او سيي ان حوينها ان عبد الرحمن بر شيخو ان با او سيي ظاهر وانا في عويا لكن مو دغيسنه انا لا ما دغيسن دون وانا وحنا ودغيسنين إنه دقي صورته ورجينا الحمد لله ورجينا وضاننا ضانستنا وشيء رنتوا يواقعنا وشيء كانوا يعني قفك سياسي جا دكتاتيركا وأنا بدي استو وحود دقي استا لبشي أكله وحود دقي استا وح أبو بحية ابن خلدون يكل هذا علمك الصلاجو الشوكة إني أود كهري متى أود كهري متى أبعد بعيدا كيو كعي تدي ماكي وسميه مارت جنغال ياسين لاون حارستم اي كوك عن اونها انكو هبنكي بالكو اميس افر هبنكي دي بالكو لرني انكو علماء تضوبني با نوغو تغني وحان اوغينا فكرت اه ان اونن ارغوسي كو سمين ريركي جنغال ياسين يابا لاون حارستم marka maalinta wuxuu naga yiri kelmad ajeeba wuxuu doqoni waxay ku faantaa madhib meesha halis baan galay halisti uu qiray inuu galay marka qofka siyaasiga diktatorka ووحونا أصلا ما يستوي واحد لوب حماك إذا بجارد ريبليكا مجرين جارد بريستانسيال بجري في سان فرانسيسكو إذا ماذا بدأ تويدا أو جندارك بدها أصلا ما يستكون واحد ويان أرجع حبا أصلا ما يروح قريبوك جورنال بوك قريب أبو بقالير بوك قريب نيكي الأورنجري
maxaa la dhahdaa axmediini allah yarxamu maaragtay odaygii weynaa ee hogaamiye ahaa maaragtay halyeygana ahaa wuxuu ka qoray maqaal berigaas wuxuuna ku yidhi hadday ciidan ilaalo madaxtooyo wax difaaci karaan sadan bay difaaci lahaayeen 120,000 oo ciidana marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan awood waa inay ka hor imato awood ciidan awoodan uu ka cabsoon amba waa inay ka hor imato awood shacbi sidii mubaarak iyo qadaafi iyo bin cali iyo awood shacbi oo bisil inay ka hor imato labadaan ku fahmaa amba wuxuu fahmaa ninka cadi adduunka xukumo isha wacdaya isha libaaxa taan uu fahmaa intaa uu fahmaa waa inay quwadi la hadasho ee waano iyo xadiis iyo ma dhegaysa ninka dictatorka ومع ذلك القرآن كوحى كقرآن ما يتري باتالا فلله الحجة البالغة وحى كقرآن قرآن ك ما حد وارين يسين قوم إلى هاي هلاجيو وحي إلى هذه المركة وحى وارينا معذرة إلى ربنا إلى هاي بان هدي تقرننا أنك وانك يوارني ورقد بان وقرن تضرب شيخ أما تضرب أقويها ورقد صدح باش صدح بوجي برع وحنا وسوا الجواب وانتي ما ندي وارين يسين waxayna ahay 12 sano ka hor uu iska diiday markaasi waxaas oo dhan way qoran tahay wuxuu ma talisay markaa waalidu laakiin waxa wax u taraysa waxa weeyaan inuu arko awood hortaada waxayna ilaahdeen culimada siyaasadda sida ibn khaldun as-siyaasatu tubna ala al-muqalabati la ala al-iqna' siyaasadda waxaa lagu saleeyaa hirdin hirdin ee laguma saleeyaa isqancin mujtamaa la qanciya laakiin ragga siyaasadda isku hayaa waa inay sirdiyaan ay isriixaan marka amba shicib weyna ku riix amba force kale ku riix oo uu ku tilmaamay ibn taymiya ash-shawkatul qahira wa inay haysat awood uu ka cabsooda ninkani xukunka joogay waa awood waa inay jirto awood shacabi awood siyaasadeed awood dhaqaale waxba inay wax jiraan laakiin wax haday awoodi jirin ninkani ma cabsoonayo mana dhageysanayo waxa uuna ku nool yahay wax dhado sakratu shahwatil hukmi uu sakhraasan yahay wuxuu ku sakhraysan yahay sharaabkii khamriga xukunku u cabay khamrada kale way ka adag tahay khamrada kale waa fudeyd qof uu ka soo kaca tan lagama soo kaco marka taasi waa muhiim jiddan marka anigu waxaan isleeyahay taladeedu waxay tahay shacabka maaha madaxda siyaasadeed ee isaga la joogtay waa inay fahmaan inay yihiin waraaqado isticmaalaya imika waxaa jira wasiiro uu wadanka kusoo xukumay matalan soo qaada wasiirka tacliinta wasiirka caafimaadka dambe noqday gabadha ka qabay muxuu ahaa waraaqad waraaqad la isticmaalay sida maaragtay baasha baasha maxaa dhadaa aanimiga san leenahay markaan isticmaalo maxaan ku sameynaa waxaan ku ridaynaa meesha buugaagta waa kelinex waa tuuray sida abu ismaac madaxa wax haystaa waa waraaqad wuxuu dhadaa lil isticmaal il waaxid mar qura la isticmaalana laba goor ma isticmaali karist qofku haduu noqdo qof uu laba goor la isticmaali karo uu ka cabsoonaba ninkaasu adag yahay buu koran لانه ديدن يها انو اهاده قف بيرسوناليتيغيسا سيدي عبد القادر دعالو كلي الهي شافير اما مارتي وزيرده قار سيدي حامد او كلي حامد عبدي وزير اوقافته ددك نو عاص اه اكتيسا waxay ku yihiin dad aanan no kulay dadkani بيرسوناليتوغي بي حجسنيان سيدي مارتي نيكي لوري جيري مارتي عبدو بلوك وزيرك لوري جيري ارمها ديبده مره جو جيري وا وراقده ان لا استعمالين ان بلد لما استعمالين kuwa kale way jiraan gudaha jooga hadaan magac uga sheegno uu dhibaya oo saa daraadeed baan u sheegay lahaynaa magacdooda laakiin waa taas oo kale laakiin waraaqada la isticmaalay intaad noqon waan isfahma oo yimaada dalka aan babaadin dheer quwad ha noqonno kuwa mucaaradka ah haan isku imanno quwad ha noqonno aqoonyahanka ninba buuq yar meel ku qorqoraya haan isku keenno cilmigeena ha noqonno xoog culummadu xoog ha noqonno marka aan xoog inteena noqono waxaan isku bedelaynaa quwa qaahira oo ninkani ka cabsiisa sidii 2013kii quwaddii uu yiri waxaan maan ogeyn uu ka cabsado ka argaxay marka taa unbuu yaqaanaa ninka dictatorka walidaalika waxaan ahaa dictatorka discussionna ma aqbalo discussionka wuxuu yaqaanaa isagoo isdhiid haddaa la tafaawudid oo la sheegaysatid oo la sheegaysato shir la galo sidii eesanta sidii fruidka fruid aan fruide wuxuu u yaqaanaa inaa isdhiibtay uu ku cashaysiin waa daali markaa daashidna uu ku nasin dee aaway daragii furiidka xukumay way daaliyeen way nasteen dibdo ma bixi karayaan oo isticmaalay khalaas meelay ka soo baxaan male marka taasu yaqaana taasna waa la iska ilaaliyaa tani kalena waa la iska ilaaliyaa taa dhexda la qaata discussionna ma yaqaano mana yaqaano in la dhahdo maaragtay waa kuwarin
لانه ما نود ما دغيسنيس كو ابوانا او رير جيبوتيا ابوان هرجيسه كي ميد كلها انكو وحبان وانيناي للبا واني كلها مقلس انكو وحبان تسك او شيغناي وحنا لو ما شيغو ما الهي باتا الهي با وح لو شيغينو ددك وحنا لو شيغا اتواصوا والعصر محا كو جري وتواصوا بالحق مسلميتو واسوانيان ويسكو دردهرمان مركا قفكو ديكتاتيركو ديكتاتيرو سميا اسغا ديدوانه ما فنانيتين وحو كيري وانه الديدة هدو قفيني مادو انكا هدو يميكا نوي مادة هدراوي هدراوي يا ديدي كاري وفيلسوفي يا ديدي كاري قارية يا ديدي كاري يا إداجة ديدي كاري يا ديدي كاري فنان يا أبوان عفر أو إتوبيا أم بريتريا جوغو أم بأدوك جوغو عالم يا ديدي عالم وين أو أدوك إسلام جوغو أم عرب جوغو يا ديدي كاري علماء فرانسيس كامريكا تلك أقويان نو انكا وانا لواني يا نكا وانا وعرور نمو ديكتاتير كو ديكتاتير روسا ما قاعد واصله وياه انا كان لا بواني انا كنت كان وارينا وابوانينا كوالي بوحب ابواني نقه وابوانه دته وين ما حمرنا وي اساس قيم ما دحي بو كمهر يعني و هو قال لي وحن صحي يو قال لي ماركا تاسي وا مين تاس وين اريتاس ما حنو جيدا ماركا انو وحنو جيدا ديكتاتير لما وانيو صاحبته وان احترامها وصح ويا لكن كان ما دغيسن وحي نقنيسا انا بعلو لو لس ما ميل هذا الكاسيمير وتغي مجرد ضدك أدب ورد عن كلمة شاعر عبد الرحمن أنا وسود وعي كلمة الظاهر أنا وسود وعي لكن وح وكج عليها وحي ما تلقى لها حرضك بطة شري تأسوك كج عليها نوجو قابو كام مارنو ونقول ينا وكج على هاي بنت هابو كج عليها رنت ما جعل بنت وكج عليها ما كبحي أتبعد أمها صنت هاي كتجي شاعر عبد الرحمن waxaan haddii ta ku sii siqeyna barnaamijkeena intii si ugu dambeysay aadi aad baad aad u mahadsan tahay sheekhina waxaan maagta aan ka faa'iideysanayna mar walba aad noo timaado aqoontaada in aan in badan aanu ka qaadan aanu ku moogtay kugu hayna studio-ga waana moogtahay ka moogtahay raali gelinayna sida aad maxay ahayd inay aan aad u soo dhigtay maxay haydeenay horena ay u sheegeen moogtahay nimo badan oo iyagu lunta siyaasadda ah ku xil dheer waxay yiraahdeen ninka macaanka dictatorku waana maqaato waa run taasna waa hadda way nooc tahay taliska jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka jecel yahay in isaga maxay haydeenay loo moogtahay sidii loo sameeyay shalay toole khamiistii arur yar yar oo dhalinyara ay meeshii imaadeen ay ooyaan arur yar oo iskuuladooda laga soo dareeriyay ay ooyaan bentara ay moogtahay nimankii iyagu riwaayada u jilayay ay u sameeyay ay ilaadaan waa kuwa dadkaas ku jecel intaas ay dhigta ugu ridaan Cabdiraxmaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle haday tahay arurtiisa haday tahay xaaskiisa marwada koobaad haday tahay dadka isaga ku meegaarsan wariba aniga oo si ku goday farta nimanka sirgaalada sarsare ee jamhuuriyadda Djibouti ee moogtahay ciidamada haysta haday tahay booliska haday tahay baliska haday tahay gendarmerka haday tahay militaryga iyo nimanka maxayna ciidamada sirta ninka haysta ragaas oo dhan ku haya amaanka wadanka jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar u shaqeeya waan niman wada baa mushtar haday isaga tahay madaxweynaha laftigiisa arurtiisa haaskiisa nimanka isaga ka agdhow dhow waan niman wada baa mushtar marka maxay ahayd inay aad wadanka eegtid wadanka waxa uu talis ku gaarsiyay wadanku in aad iyo aad dadku ay u kala qaybsan yihiin dadku inay afkaartoodu kala qaybsan yihiin dadku inay isku diiday yihiin ha jooga ha socdo dadku inay isku diiday yihiin maxay ahayd inay aan moogtahay dhinac walba in qabiilkii laga dhigtay wax caadi ah wadanka in marka laga hadlayo laba qof ay sheekaysanayaan in mar walba kalmadda qabiilku ay soo noqonayso wadanka xaaladda caynka ku sugan Cabdiraxmaan oo adigu rajada aad ka qabto waa maxay bal noo sheeg jazakallahu khair wallahi su'aal ajeeb weey walaalkay saa u soo dhigtay maanta waxaan aad ula noolahay ninka la yiraahdo Ibn Khaldun Allah yarhamo ابن خلدون وحول إذا تعاطى الحاكم تجارته فسد الحكم وفسدت تجارته وكلمة عجيبة يا وراجل بوليتيك دين على سينسكا بوليتيكال سينسكا أم بسينس بوليتيك ما هي كلمة دو أم بالراجل كاني
ninka madaxii hadduu ka shaqaysto bayac mushtarka, hadduu isku bedelo bayac mushtar ninka xaakimkii, tijaaradii xukunkii wuu xumaanaya, khalas systemkii wuu xumaanaya. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano corruption, corruption, corruption baa dhacaya. Haddii uu bayac mushtarba sameeya ninka xaakimkii, fasada alxukm waa kow, laba waa fasadati tijaaratu, commercigiina uu xumaanaya, bayac mushtarkiina uu xumaanaya buri ninkaasi raximahullah ibnu khaldun tabaaraka watacala ilah naxariista ninka cajiibka. Markaa su-aashani aad iweydiisay ah bayac mushtar bay ka shaqeeyaan waxay ka dhigan tahay, eeg markii la doortay abubakar, in badan ma dadka u sheega waa su-aal muhiim, abubakar markii la doortay madaxweyne muslimiintu u doorteen wuxuu lahaa tukaan, wuxuu ahaa bazaas, dharku imi jiray. Marka uu soo dhaadhacay subaxnimadii la doortay, habeenkii markuu soo seexday, subaxii buu soo kacay, wuxuu soo qaatay mafaatiixdiisii, wuxuu tegayay macdaarkiisi, waxaa la kulmay cumar iyo abu cubayda. Cumar ibnu khataab waa rajul dawla, waa om deta ragga loo yaqaano, abi cubayna waa om deta, waa rajul dawla, way la kulmeen. Waxay dhahdeen ilaa ayna yaa khaliifata rasuulillah, hogaamiyihii muslimiintow halkeed u socotaa? Wuxuu yihi ilaa tijaarati, bayac mushtarkaygi. Eeg su-aasha la weydiiyey, waqad ikhturta, ma adigoo lagu doortay ma adigoo madax noqday baa tukaan furanaysaa? Su-aal buu keenay, wa aynaa ciish, halkee maa ka noolaadaa bu se u noolaadaa dee ciyaal baan lehe maa joogsaa lagayn. Baarlamankii muslimiinta shiray ahlu lxalli waalciqdi baa loo yaqaan, waalcaqdi, dadka ay wax ka go-aan waxna fura, waxna fura, waxna xidha, waa baarlamankii way shireen. Cali bin abi taalib baa soo bandhigay, ninkaasi muxuu ku noolaan karaa? Wuxuu soo bandhigay wuxuu ku noolaan karo oo waqtigaasi cunisi, inta uu cuna aadi la siinayo, inta uu maxay la siinayo, wax noloshiisu ay ku soconayso, jiilaal iyo xagaana u kala saaray. Markaa baa inta baa lagu qoray, aqalkaaga fadhi, dowladda u shaqee, bas wax kale ha qaban, dowladda ka fikir. Way ku filan wey u soo ashkatoodi, xaas badan baa lagu filan, waa loo biiriyey, haddana dib baa loo fadhiistay, waa la biiriyey, mishaar baa loo qoray, laakiin waxaa laga mamnuucay inuu bayac mushtar noqdo. Doctor Cabdalla Nufays inado mufakir oo istraatiiji, wuxuu yihi wabihaada, sidaa markay yeelaan anqada labadaa nin, Cumar iyo Abi Cubayda, addowlata, dowladdii bay badbaadiyeen. Maxay ka badbaadiyeen? Ninka bayac mushtarkii markuu tukaan furto, dadkii oo dhan hagan bay ka iibsanayaan, tukaanka bay ka iibsanayaan, dad dhan waxaa dhacaya kasaad, dadkii kale waxaa ku dhacaya kasaad. Waa labo, lagama qaadayo cashuur isaga, waa laga cabsooni. Waa saddex, dowladdu waxay iibsanaysana isaga iska iibini, ila isagii baa dowladdii, waa jeebkiisu ka soo qaaday, jeebkiisu ku furi, sida iminka in Cumar uu sameeyo. Idan waxa asoo dhan muxuu keenaya? Dowladdii buu duminaya, bayac mushtarkiina uu yaraynaya. Bayac mushtarkii markay yaraadaan, dowladdu markaa cashuurtii meesha ka qaada ma jirto, isagiina cashuurtii lagama qaadayo, waa dowladdi tateela. Marka muxuu yihi marka Ibnu Khaldun raximahullah waqtigaa, ida tacaata alxaakimu atijaarata fasada alxukm, xukunkii waa xumaanaya, corruption baa dhacaya, wa fasadat tijaaratu, bayac mushtarkiina wuu xumaanaya. Walidalika Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah kelmad kaloo cajiib, Cumar Caziiz waa ninkii dowladda islaamka xakumayay, isaguna khilaafadii casharaad baa loo bixiyey, wuxuu yihi tijaaratu lwulaadi mafsadatun, dadka dowladda xakuma hadday bayac mushtari galaan wadanka way burburiyeen, walilraciyati mahlakatun, shicibkana way dumisaa, shicibkuna way ku dumaa. Idan maanta maxaan jabuuti ka arkaynaa? Jabuuti waxaan ka arkaynaa aqiyaa dhisanaya khadraxayd, kan yaa dhisanaya inanteeda, kan yaa dhisanaya inankiisa, kan yaa dhisanaya inanka gacalka, kan yaa dhisanaya hooya, kan yaa dhisanaya kan, waa intan. Walilraciyati mahlakatun, raciyadiina waxba xoolihii oo dhan iyakay u tageen. Walidalika ayuha alikhwa, waxay leeyihiin culummadu markay arrintaa ka hadlayaan, waxay leeyihiin ninka bayac mushtarkii marka uu bayac mushtari yahay waa inuu siyaasadda ka baxo, ninka siyaasiga ana waa inuu siyaasadda ka baxo, ka baxo. Annaka maxaad u malaynaysaa nin bayac mushtari loo yeedho wasiirkii maaliyadda laga dhigay jabuuti mar bacda in yar buu yeedho, wuxuu ka yidhi waan xoolihii oo dhan tolkaa baa siisa, u hanjabay. Marka wuxuu dhahaa waxba ma samaynba, uu ka qaado wasaaraddii wuxuu ka qaaday, maxaan ku dhahdaa intii maaragtay miisaaniyaddo mid kale u dhiibay, adu waraaqaday xajib uu keeni, jabuuti filiga baa ka socda, kii baa loo dhiibo, kiiga markii dambe uu dhibo adna waa lacagashita la yidhi. Iminka jabuuti waxaan kuu sheegaya matalan ka soo qaad, ninka ciidamada amniga xukuma, Secretary Nationalka xukuma,
wuxuu inankiisu soo dejiyaa kamaraha waxa magaalada lagu dejinayo, kamaraha waxa magaalada lagu dhajinayo isaga soo dejiya. Markaasi kii sekiriteega ayaa soo dejiya wixii sekiriteegu iibsan lahaa, bidjeegii isagaa bidjeega isagaa qaata isagaa iska iibsha. Ma la socotaa sheekho? Waa system. Sax sax. Waxaa kaloo jirta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka kireeyey aqalkii u dhisay dowladda sacuudiga, ka kireeyey safaaradda sacuudiga, waa wasaaradda arrimaha, wasiirkii xisaabin lahaa safaaradda sacuudiga. Haddaan isdiino muu xisaabin karaya aqalkii buu ka kireeyey? Aqalkii uu isagu dhistay. Waxaa gala safiirka sacuudiga, gala aqalka iyaale wasiirka arrimaha dibadda. Meesha maxaa ka jira? Waxaa ka jira fasaad, corruption baa ka jira. Waa system ay kaasa. Waxaa ka dartay ninka ciidanka Jabuuti xukuma Cabdillaahi, booliska xukuma Cabdillaahi, wuxuu ka kireeyey aqaladii uu dhisay ee maaragtay oo maaragtay meel la yaqaan ka dhisan, wuxuu ka kireeyey madrasada sacuudiga, wuxuuna gaardiyaana uga dhigay booliskii isaga u shaqeynaya amniga. Waxay u yihiin gaardiyaano safaaradda sacuudiga, iskoolka ay ku leedahay Jabuuti, madrasada sacuudiga. Ragga booliska, ragga gaardiyaanada ka ah ee shaha carabta usoo kariya waa booliskii dalka ee qaranka. Corruption taa ka xulma jirtaa. Marka corruption kaaba wada ka jira, waa corruption gayra caadiya. Nin baa jira Dubai ka yimaada oo aqal iibsada, waxa uu ah wakiilka aqalada u iibiya u dhisa, waxa uu ah jaamac dhago, waa ninka maxkamadda xukumo weyda xaakim iyo bayac mushtar isu keen. Idaa tacaata wulaadu marka ay tijaaro galaan wadanku baabaaya. Nin baa Hindiya wuxuu ka yimiday, wuxuu dhisayaa, wuxuu samaystay meel dhahdo maxaa dhahdaa jaajuur iyo sibid iyo biro ayaa samayn buuri jaamac dhagaa. Jaamac dhagana wakiil buu qolf kale u yahay. Waa wax ayn kaasa oo saasku wada laaqan. Marka waxa weeyaan, hadday waxaasi dhacaan wadanku uba buraya. Wadanku marka corruptionku waxay dhahdaan jimcada qurumaha ka dhaxaysa corruptionka saddex meelood baa laga eegaa. Kow, hagee laga eegaa xukuumaddu may ku dhex jirtaa dhaqaalaha oo corruption. Labo, lacagta dowladdu marka ay baxayso cadaalad ma ku baxdaa? Waa la eegaa. Marka ay shicibka kasoo noqonayso cadaalad ma kusoo noqotaa? Waa saddex. Intaa hadday cadaalad tahay, corruption ma jiro wadanka. Laakiin hadda intaas Jabuuti intaas ma jiraan. Corruptionku Jabuuti waa boqolkiiba shan boqol wey baarseke aabihii corruption ka madaxweynaha. Walidaalika Cumar bin Khataab radi allahu canhu wuxuu oran jiray, ninka idaa cafa alxaakimu cafat alraciya, ninka xaakimku hadduu isdhowro shicibkuna is dhowraya. Iminka Cumar Bashiir oo wadaada loo yeeday waxaa aqdiisa laga soo saaray boqolaal milyuun oo dollar oo Maraykan iyo euro, war lacagta maxaad aqalka u haysataa laga yidhi. Dadkan u hayay buri dadka oo aqalkaagu matay resorba, dadkan u hayay buri waa sida uu kan oran doono hadii bil lagu qabto, dadka un baan u hayay u qaybinaya bu oran. Marka waa aqligaasi, aqligaaba dowladihiina xukuma burburinaya. Maalin dhowta waxaa la soo saaray Wikileaks, wuxuu soo saaray maxaa dhahdaa dhaqtarka Suudaaniga dhaw ee Jabuuti ka dhisan ee annagu waan oranay ciidanka Jabuuti baa leh, qof kale la soo saaray waayo, qof kale waa islaantii Cumar al-Bashiir. Maxkamaday taalaa, maxkamadda Suudaan bay taalaa, qanaadka Al-Carabiya la dhahdo halaga daawad warkii wariyihii baa soo sheegay. Islaanta waxaa looga yeeray maxkamaddii xoolaha lagu haysta waxaa ka mid ah mustashfa al-askari fi Jabuuti, opital militeerka Jabuuti iyadaa leh, iyaa la leh aqalka madaxtooyada la leh. Annagana waxaan lagu akhriyaa waa opital militeer, laakiin waa kaway qoran tahay YouTube ku yaalaa. Wax qof kastiba xagga la baritoole af carabi yaqaana wuxuu ku dhifanayaa un sawjadii islaantii hore, islaantii labaad ee madaxweyne Cumar al-Bashiir, maxaa lagu haystaa xoolo? Waxaa kuu soo bixi doona dhakhtarka Jabuuti ee militeerka. Waa fasaad ilaa Jabuuti soo gaaray. Lacagtii kasoo baxsatay Malaysia ee uu daba socday mahaatiir ee milyaarad ahayd, sacuudiga uu kasoo celiyey, imaaraadka uu kasoo celiyey, baaq waxaa jira Jabuuti Malaysia la dhahdo oo qofna gelin, maxaa lagu cadeeyaa baankaas? Lacagtaa lagu cadeeyaa blanchissement, lacagtii ibaada baaq baa jira kaak arada kaak oo imika Jabuuti lacag siiya. Lacagtii Cali Cabdalla Saalax iyo Ismaaciil Cumar halkaaba lagu cadeeyaa, halkaa bay taalaa.
oo mala milyaaro ya soo galay aqalka ba qaatay wax weeyaan hatta lacagti laga soo baxay Ethiopia ee Tigray soo baxsan 10 milyaar baa la sheegay ya soo galay Djibouti marka meesha waa meel la dhaahdo odayba mari la kulmay odayga xukumi jiray banki la oran jiray albaraka yaan kula kulmay maka waxaan ku yiri maxaa Djibouti nooga imatay no soo noqo ban no fro waa khalado waa siitay Saudi oo dhan buu dhisay waa laga qaatay fahmi alhaaj ma ka qaatay nikana waxa waa qol cajiib waxa wada ka qaatay wuxuu iga yiri Djibouti waa waadi suraaq waa dhixda tuuginta waa dhixda tuuginta marka waxaan rabnaa dalkeena inaan badbaadino waxay ku xiran tahay inaan dariiqa fariisano bas inaan dariiqa fariisano inaan dibad iyo gudaha intaas ka yeerano dariiqan fariisano on orono نحيا ونولاننا لا نموت بطئا اير مدمان امي كو خيسو عمرك ليه لا بده ما شكل دورته ان مره اساس نغ فرو ينا اير دمتان اير اير كل ينوا اير دمتان انا هو حان دورا ان دقنيمدينا ان اير دمنو لكن هذا طريقه فريسنو شقف بينا دمني لكن انت بدل بحر دنت وك جزاك الله خير اوكي okay. aad baan u mahadsantahay aad raxmaan haddii barnaamijka MTC ugu dambeeyaan ku jirnaa kulliiba aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan leh aad mar walba aad uga jawaabisid su'aalahayga aad raxmaan aan waxaan yar arabaa in aan ku yar noqdo burburka moogta ay xukuumadda ku yibiday inaan aniguna in soo yar ururiyo fikirkaaga in yar ku daro hadda waxaan arkaynaa nimankii iyagu wasiirada oo isku bedelay oday dhaqameed oo iyagu iminka oo qaala marka aad noqotid wasiir waxa uu la mid tahay in aad nin oo qaala aad noqoto oo beesha aad ka soo jeedad ku noqoto tiraadid aniga aba moogta idin ahadii tamaanta laga bilaaba oday beeleed taasina waxay ka mid tahay burburka marka maxay ahayd inay wadanadana aan joogno marka aad iminka ku eegtid madaxweynaha iminka ka sii baxay Donald Trump isagu waxa nin bacmishtar iyo iska laha moogtahay meherado iyo business iska laha waxana markii uu madaxweynaha noqday lagu qasbay in uu isagu moogtahay faraha ka qaado arrimahaasi carruurtiisu ku wareejiyay inkastoo uu isagu buuxdo oo ugu wareejino leeyahay in buu isagu haystay oo lagu yiraahdo haystay laakiin kulliiba wadankan aan deganahay Canada hadii aad noqotid xil aad qabatid waad farahaad ka qaadaysaa wixii bacmushtar aad leedahay oo dhan ta kale waxaan rabaa inaan in yar aan asir dul taago madaxweynaha hadii ay dhacdo iminka caabudkii duunka meel kasti moogtahay duunka ku baahay in maxay haydanay halka prime ministerka wadankani uu isagu talooyinka ka qaato maxay haydanay iyaga nimanka iyagu khabiirada garanaya hadii dhaqtar tahay taasina ay Djibouti ay ka jirin oo qof ku moogtahay isagu maaday tahay ninka taliska haysta de uu leeyahay aniga qaadanay qaraarada mar walba sida loo maareeyay taasina waxay keenaysaa burburka ayay moogtahay ay ka mid tahay aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasheeda nagala socda Sahan TV Cabdiraxmaan waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo sheekheyni maxay haydeenay shalay toole waxa la sameeyay banaanbax aad iyo aad u ballaaran sida ay ku tilmaameen TV-ga RTD loo yaqaano taliska jamhuuriyadda Djibouti isaga oo mar walba isagu ka shaqeeya inuu buuniyo riwaayadaha uu talisku u jilo shacabka jamhuuriyadda Djibouti halkaasii waxaa lagu soo bandhigay banaanbax la soo dareeriyay caruurti iskuulka dhiganayay iskuulka hoose caruurti dhiganayay iskuulka dhexe iyo caruurti jaamacadaha ku jiray oo la soo dareeriyay sidoo kale waxa la soo dareeriyay dhalinyar iyagu loogu ballan qaaday oo la yiri askar bandoonisin booliska oo xirooyinka lagu hayo iyo booliski iyagu moogtahay maxay haydanay u shaqeynayay booliskeed ku sii jireeba waxa kale oo la soo dareeriyay kuwii ciidanka waxa la soo dareeriyay maxay haydanay jandaarankii waxa la soo dareeriyay shaqaalaha dawladda reero hoogi waxa la yiri ka hadina soo dareer idinkuna waxa dadkii oo dhan la isku wada keenay teeraankii garoonkii kubada lagu dheelayay kubada cagta ee la oranay loo bixay teeraan Xasan Guuleed marka igtid sida riwaayada loo jiray sida ay u sameeyeen xukuumadu adigu
mastawaha maxay ahaydeen culunta siyaasadeed aad ku miisaantid, waa maxay maxay ahaydeen jawaabta aad ka bixinaysid moogtahay riwaayadda caynkaas oo kale ee xukuumaddu ay jilaysay madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelay isagu ka dambeeyey? Jazaka Allah khayr. Horta alxamdulilah ilaah bahadle way fashilmeen wayna khashifmeen, laakiin waxa uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dad badan waa brofeer waa gabay waa bahmaa carbeed maaha, waa xadiis. Wuxuu rasuulku yiri idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, haddaad xishoonin waxaa dooni samee, haddaad xishoonin waxaa dooni iska samee. Ismaaciil Cumar Geelay wuxuu gaadhay haddaad xishoonin waxaa dooni samee. Marka wuxuu doonu sameeya waxaa ka mid a ciyaalkeeyada tasiirtooda aragteen ee qof footaynaya uu ku yaryahay in loo yeedho meesha laga soo buuxiyey, oo weliba gaaja ay ku dishay haraan. Labo, in iskuulladii laga soo qaaday. Saddex, in shaqaalihii amar lagu siiyo dhakaalaya wixii yar dhalinyaraa. Afar, inaad dadka ciidanka iyo booli waxao dhan loo yeedhay. Arrintaasoo dhan waxaa ka daray wadankani axzaab baa ka jirta, dimuqraadiyad baa ka jirta, sida Cumar sheegay. Wuxuu yihi indhahan ka laabta, waxaan codsanaynaa Cumar cilmi Cumar dambe isku yimi. Maanta xisbi ictiraaf u haystaa, erdeeguna xisbi ictiraaf haystaa, labadooda waxaan kula talinayaa inay waraaqad u qoraan wasaaradda arrimaha gudaha oo jimcaha soo socda amba jimcaha ka dambeeya ay codsadaan iyakuna inay mudaharo sameeyaan, oo kadibna ay la tashadaan MRD iyo Model iyo maaragtay Raad iyo kullu axzaabta siyaasadeed iyo aqoonyahanka iyo dadka reer Jabuuti oo dhan. Markaana la eego ma kuwa diidan baa badan mise kuwa ogol baa badan? Ilaa wuxuu waa miisaani miisaanka in Cumaraha ogola arxad car kitime ayaaruntrada bal car afku fahmiya kula hadlaynaa bal ha ogolaada hadduu nin yahay in uu yidhaahdo bal ha la soo baxo kuwa kaleetan annaguna soo baxno, annaguna baaqeega waa laga jawaabiye dadka reer Jabuuti baxaan ka oranno, booliiska iyo jandaarkuna inay aqalada surtaagin ha ilaaliyaan amnigoogu, ha arkana inta nooleh iyo inta wiile ilaa calanka markaan qaadinayno noo iyo wiibaa sarsamay soo may. Maantana Ismaaciil Cumar oo imisaa ku ogol, waad aragtay inta ku ogol soomaa, waa lagu soo ururiyey. Annaku uma yeedheenno fanaan heesa iyo mid heesa, waxaan leenahay reer Jabuuti uu soo baxa tusa inaad diidan tihiin. Waxaa meesha ka dhacan warki doona Ismaaciil Cumar Geelay. Labada xisbi ee ictiraafka haystana waraaqadooda ha geeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, ha codsadaan inay baxayaan, kadibna dadka u yeedhaan. Hadduu ogolaado waa dimuqraat, wuxuu u sheegay reer galbeedku waa taade, laakiin been ka iibi dadka marketing dukaan kharaaba oo wax dhacay iibinaya waa lagu dhimanayaa. Taasi waa mid aweyn. Marka annagu waxaan leenahay waxa shalaytoo la dhacay wax saxa ma ahayna wax been ahay. Taasi waa mid aweyn. Arrinta kaleeto waxaan kuu sheegayaa walaalkayow, kelmad Ibni Khaldun iraahdo raximahullah. Ibni Khaldun wuxuu dhahdaa ninka madixi hadduu dadka laayo uu xoog isticmaalo uu cuquubaad dadka ciqaabo uu cawradaha dadka baadhbaadho, wasiiradu waxay kuleeyihin waa lala dhegeystaa. Haddaan dumarkayga la hadlayno xali toole ka waran si aduu kala ya waa la dhegeysanaya. Wasiirku male sir telefoonkiisu iyaka ii sheegaani iyaka igeeda telefoon ma jirto. Abiga reer Jabuuti markaan la hadlayso waxay kuleeyihin telefoonka iska daa sheekh, markaan soo baxnaa saasoo hadlaynaaye. Okay, hadduu doondoono cawradaha dadka uu dunuubtoodana daba guro maxaa dhaca buu dadkoo dhan waxaa ku dhaca buu cabsi iyo dulli, shamilahum alkhawf waldul. Wuxuu yihi walaadu dadku waxay bartaan bilkadib beenta madaxweynaha iminka waa heystaan sheegayna dee galbeed muxuu dhaa yurub iyo aasiya iyo afrika iyo america markaan eegnay meel kasta way ololeysaa, bal beenta daawo meeshay ololeysa? America ololeysa? America ma ololeysa? Afrika ololeysa? Afrika ololeysa? Ayna Afrika ololeysa? Aawe Aasiya ololeysa? Aasiya waa dhulka maanta loogu raaxo badan yahay loo tago waxa dhahda turistiga, waxa imaada dalka reer Jabuuti oo dhan waxay tagaan Turkiga aqalada kaibsadaan waa Aasiya. 30 million ilaa iyo 50 million bay ka badan yihiin dadka turistiga taga Turkiga.
اسيا تونيزي فماشي الوقت تورست اه واخا كدعي وشان مركا تشيكي اه هاد ليسيد وانا علمي لتوين مركا افكي اقويه كان كو هليا افكي واحد كو هليا سياسه خرافات بنت شاقي اقويه هو قرن يا دوق ماشي الارض كجيت ماشي دال كجيت مركا واخا ويان ددك واخا كو دعه ولاذو وحي برتان بالكذب بنت اردان والخديعه ايو والده ددك اني والان خديعو سي نولان لهايين بك فكره فتخلقوا بها دقم بكتاب البيرتا هي خديعه ان ذكر والان شطاران وزير كان وصف فكر سال عوق قد له وزير كو وخه فكر يا عاود اسمع عمر والله اسمع عمر عاود وخه فكر سي شعب كو والله ولا سو والايا اخلاق بين نقن اسا خديعه دي وفسدت وحبابا يسبو له فساد اسا عمر اسا كرمش با دعيا حق بصائرته ارقتها هي اخلاقها مركان دولتها خراب اسو مركا انكم مش ان ما تجوغنا وحا ويان انا يالو ما هم بدبادين وكرسي اسمع عمر ماها دولت دي بدبادين اخلاق دي بدبادين مورال كي ايتيك وحن بدينا دقنك وحن بدينا ودينتي وحن بدينا واهانتي وحن بدينا و بينتا لا برت و بينتا لو هيسيو اسمع عمر ما لا مارمي كرا كواش اه ميا ميا ما انت داي بر لا مارمي كرا مركا ما خيرتاي نبي محمد با لا مارمو دنت علي السلام افضل الخلق بعد انت يا بلا ما يعني ايش اكلها قف الا ما من ادوك مجد يا بي مو بهضون يدور دلقه صار الحري يا صالح ورس لي وانا حرست بالك لوها بدل ما حدا ان ان هنغرارع هنغرارع باكر لوها بدل و خوري هنغرارع لبا لودي لغا غوي و خوي هنغرارع دي لبا لودو غوي و خوي ومؤمن يا اسماعيل قديه غبايو يو خشغيو يا مارته علي حمد ورغو عوص حديث ما عمر لوكت لوكت هذا اسمع مرسك قول دولته حبويس لكن وحي كليه لا ما مارم وا بين اي وا كديب هذا الكذب الخلدون بلا واقعيده بين تو دقم بين نقني شديعتنا دقم بين نقني نيكا شعبك وزيرك والي وزيرك مدحوينه والي مدحوينه شعبك والي والله سو ذا والي اديت دقمك والدا بلا والله اسكو دغدي جيبوتي وادي قاركي نيك مر كورتا كسو قاعو غلي وار ما انت جاه كسو قاعد وزير اور سو دغي غلي اور سو دغي ها و هو كلي هي وزيره هي ريركي وي كعسنايد كو كعسنان مر مخا ما كسو قبو جهه يدبتي و ديبيا وزيركي وا سوول اسمع له كلي وريركي ريركي وحي او تغي معارضكا دي سو علي دي يديب و سو ديبيا و وحا و وحا و سيستم فنان كو علي هس في عما سميو مدحوينا كو اماني او جيه وحا قاده وزيركا وقافتي هدي دقنكا وادق وقافتي وحال اسكو خري هسي وخلطان كميت هاي وو تغيا و خو كليه ميد هس في عم بحن دغيسي وا وا هس في عم او جيل عتن سو علي اقل اقل بارو كليه فنانته هلكا سيحه فنان باجر سيحان يا ماشي او ويل ادوكا هو يدين ببلي هردا هو يدي ما تغيا ببل هلكا ابو سيحان يا بهم با و خا كنول له بهم با كنول له ولذلك و ذلك سقف راليس كما ما قروح بدلو مرة حيسنايو ما عدو ما بوناكسنو نور كما بحايو مشاكل بان كنا الله اوكي مركز هذا الرد وحويا دولتني ايضا كان يا دولتني ودك وغبيه وكا بحا اد يا اد بدو ماتسنت هاي عبد الرحمن روحي بدن لي نوغو شرح هذي ود ماتسنت هاي مر والبا وكو دارينا السؤالها يوم وقت هاي وريسيغا تاسنا وحويا جعلان انكو قبنو شعيلان كو قبنويان وانو كو داليني محاي هيداني وحار بإنا كو ير دابل لغو السؤال ير إيادو أو حتي ما تحوينو دادك انتا لغماش أو سكو كاني ودادكينا ربي وروايدان لجيلي وربي ودادك عمدون كان ربينو كا إيبيو إلان وعنو مالين يا شعبك جمهوريد جمهوتي كل يبالا ما هدلي وعدون كا أيو كا إيبين إياه جعيلا دا عاني أي قبان شعب كايقو تاسينا واتو وكوفو شلماي هاي شالي طولانا عن أمالينا يا داد بطننا ويلا قبان وامحي سببتا حالكا وقد حشيق واي ورنوا يدي واسو نقونا يا ووحانا هاي محاي هاي ديني وان عرار يا ووحانا هاي محاي هاي ديني مشرح وامحي وفلت يدنا يدي نفسد وفلت فلت كامي عيسى وحالة دعلا وفلت واني شيء والروايات ميكا سمي سحب بو سمي سحونا وصصاري وحا كان مقان روايات واني كايري يعني أبوانيتي إبراهيم غرليا كان مقان يسن قبيو إلا ون حرسن روايات وحا لسمي وحا لسمي يكو يراي فنانيتان هين روايات بركا محاكو جرا وحو دانا إنو لحظو
waxay la hadlay dhalinyaradii. Imiga waxay ku leeyihin waa generationkii yar yaraa baa kula hadlaya, waa generationkii isagoo madaxa dhashay. Dadkii yaqaanay wuxuu yidhi kuwa ilama hadlayaan ciyaalka yar yaray fahamsaniin baa ila hadlaya. Marka muxuu oran doonaa aniga waxaan u ahay wasiir waa markii 1990-kii markii la dooranay ee uu la bartamaya Muuse Axmed ilaahu naxariiste. Wuxuu yidhi Muuse Axmed waa oday taariikhda, oday gaboobi, nin baa hadlo wuxuu yidhi, nin baa rooyadu sameeyay wuxuu yidhi muxuu yidhi dawakhiya maxay ugu rida maxay haysa waraaqada cilada ugu rida hadda waxaa jubiya waxbay sameeyaan adugu yaro komikada Ismaac Cumar waa kii khubad akhriyay yidhi waxaan leenahay midna furunkii ha ku noqdo, midna ha ku noqdo warshadii dhagaxa u sameynaysay sibirka ee uu ku lahaa Axmed Diine Ubax, midna ha ku noqdo furulihiisii wuxuu sheegayaa maaragtay Sheekh Xaaji Muuse Axmed. Okay, odayaal waxba aqoon buu ka dhigay, isaguna wuxuu yidhi dhalinyaraan ahay iminka waa konton jir baan ahay. Okay, waa kan maantana uu dib u yaraaday 70 jirkii wuxuu noqday 30 jir iyo 40 jir wuxuu leeyahay waxay doonayaan dhalinyarada. Adiga dhalinyarada kama daashi dadadu kama daasho? Eeg nin kale dhad Obama isagoo dhalinyaro ay dhadadu doorteen haddana waa loogu celiyey madaxa cadaaday wuxuu yimid ururka Afrika iyo Afrikaan kubad buu jeeday wuxuu yidhi warragiina waaweyn ee dirgay ee duquubay baasha kama daashi saabu kale Afrikaan qosna saa qoto sidiya wallah il baqli trivia ruuxani madameera wacaya. Anigu mar waxaan ka qayb galay safaaradda Mareykanka Jibuuti way noo yaadhay. Eeg hadal fiican halkaas ah, ninka wasiirka magaciisa sheegay maayo wuxuu aan ku yiri sanad bigi safiirada Mareykanka markay noo yaadhay barkii la furayay baa hadda maarta guriga cusub ay furteen ee Hormuzka furteen waxayn way nacsuuntay. Khudbadii baa la jeediyay, ra'iisul wasaaraha joogay dilayte, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa joogay wasiirka maaliyadda, warag badan baa joogay. Anaguna waan joogay noo yaadhay anakana ragay mucaaradka rag badan baa ku joogay. Marka sharaabkii baa cabnay, waxay nasiisay biyo qabow bay nasiisay iyadna way cabtay. Marka waxay tiri biyahan qabow een cabayno saabi tiri waa biyo lagu sameeyay Jibuuti. Okay, waxaan ka soo saarnay tiri badda waa dabadeed yar. Okay, waxayna geysay meeshii biyahan warshadii macaaniisay weyna tusaata. Okay, waxay tiri shaqaalaha dhowrka boqol ee shaqaalaha ah gaardiyaaga kullu shay waxa meesha ka shaqeeyo dhan waxay cabaan biyaha. Ana iga bilaaba safiirka ilaa iyo waardiyaha kuwa sekuritig biyaha baan cabnaabat. Waxay garab joogay wasiira oo khatara oo markaa saaxiib baan ahay oo maaragtay waxaan ku yidhi oran caysa meemina ma caysuuli mid kale wasiir aan u tagay waxaan ku yidhi oran caysa meemina caysa laakiin walaal saatu weynu ku shitaay war kuma caayas waxay ku leedahay shicibkiina biyo macaan waa u samayn kartiin. Waa kan ana sameeyay meesheedan biyo macaan ka sameeyay biyaha baan cabnaa bay ku leedahay saasaan ku yidhi. Iyadu maxay u soo qaadatay tiri biyahani waa biyo Jibuuti lagu sameeyay biyaha aan cabayno. Maxay ka dhigan tahay message-ku? Muxuu ka dhigan yahay qofku markuu shicibkiisa u shaqeynayo service markuu gudanayo uu fahmayo risaalada, laakiin marka aad iska markuu imi ka tago majliska ay tagaan warsanaanti way nacayda dhaadhaanad tahay safiirad maaha waa in la celiyooyaan waxa itaa ka baxayaan. Marka waxaan ku sheegay wax weyn annagu marka aan nahay dad siyaasiyiina saanu fikirinay kuma fikirna waxaan u fikirnaa si aan nahay dad dalka ka shaqaysanaya oo u shaqeynaya. Jibuuti problemkee waa inta sheekho Jibuuti waxa weeyaan waa dal waayay qofkii ka naxay, waa dal aan laga naxay, waa dal aan loo naxin weeye, waa dal aan loo ooyin weeye, waa dal aan loo fikirin weeye, waa dal aan loo soo jeedin weeye, waa dal aan loo noolin weeye, waa dal aan waayay dadkiisii weeye. Markaasi inuu Afrikaan laga keena adduunka meesha ku dambaysa ay ku dul dhargaan waa saas waxa keenaysa. Markaas waxa weeyaan Ismaaciil Cumar muxuu aamusay wuxuu ku leeyahay filim noo sameeya filimka cusub wadaba garaysa wuxuu leeyahay waan fikiray dhowr cishaan fikiray dhalinyaradii waxay iga codsadeen waan diidi kari waayey wuxuuna la hadli doonaa insha allahu tacaala usbuuca soo socda isagoo oran doona waxaan aqbalay dhalinyaradii yaryareyd ee sidaa u hadlaysay inta lasoo geliyo hadaladoodii lasoo geliyo usbuucan dhan baa dariiqa lasoo mari doonaayo maxamed waxaynaha ka oranaysaa waxaa loo tegi doonaa carabta tukaanada fadhida, waxaa loo tegi doonaa islaamaha dariiqa haraya, wax basaska la kori doonaa qofuna marka la hor keeno uu qarqari waad galaysaayo waxaana ajiriyey alkhawf wadulli
وحردونا ها صنقة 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 مقال ورقة أنا أبا صنقة كده ونقول نوصل نقول هذا وسابوا وردونا وعفسي أرجعح وكاتابة جست والله وهل بدونا لكن أسبوع صح صح أتود ما سنت هاي الشيخ وحن ولينا يا سواش اللي يقدر بس يتم بينقون الساعة وهذا ما سنت هاي وحن كل صاف ميري وحن صاف ميري نبرنامج كي أن كود دارنا ما أنت هذه أتود ما سنت هاي تحسنا وجعلنا نقبله شيخنا وفكر كنا إن أمر ولا ونو إمادو إن أنك في عيد السنة أقول تيسا أن ديوان قلنا وهذا تحسن تي في قلنا أما هذه محيه هذري لديوان قلنا كريو أو بوجا لقى قري كرينا أن جعلنا أن كقرنا عبد الرحمن een waatan maxay ahayd inay taliska jamhuuriyadda jabuuti sanbaad u sheegtay adigu maxaad u maleeyneysaa maxay ahayd inay mustaqbalka jamhuuriyadda jabuuti siyaasad ahaan xagga siyaasadeed iyo maxaad u maleeyneysaa siyaasadda jamhuuriyadda jabuuti halkay way ku socotaa inta ismaaciil umar geelle uu systemka ama taliska uu gacanta ku hayo arta ismaaciil umar geelle khalas isagu u dhamaaday سياسيا بركه بوليتيك ما لاغا حد اسماعيل او دمادي ايكونوميك ما انا او دمادي فيزيون اهانا فيزونير ما او دمادي بركه اسماعيل بغيل وا استوار اسماعيل عمر غيل وا استوار لكن اسماعيل وحو بربوريه دلكا بركه انيغو فكره اهان وان قري وان لو وداغي دونا اقويها ككليتو وحا سمينه وحا لدهدو شن كدف صدح وعشان يتبن شان صدح كل فوق عشان يتبان شان صنوا وحنا صحينا وحي خلاضي إسماعيل يا صحينا حق أخلاق ذا حق دقنك حق دينته حق فكرة ذا حق دورة دني ماذا حق مامولك حق دني ماذا حق دقالها حق دورة دني ماذا شان صنوا وإنا شقيك لقبل وصار صحنا شان صنوا وحنا قبلنا ذلك كان وشقيننا مركزي طبعا كاسانو dalkeena waxa aan bixin doonaa amaahdina lagu lahaa iyo waxa aan dhisaynaa economy daati ah waxa jira wax la yiraahdo abqariyatul makan jibuuti waxay leedahay wax la yiraahdo meesha ay ku taala strategicala waxaan u bedelaynaa dhaqaale ismaaciil wuxuu u bedelay security sida uu ka dhaadiciyay ka yare wacays lahaday ee ciidanka bad haysta labadoodu waxay akhriya had iyo jeer waxaan ku naala meel muhiim ah security ahaan may جيبوتي waxay ku taala meel muhiim ah istaraatiijiga jibuuti waa meesha saddex meelood kicin karta sangaabuur baan la bartami karna hong kong baan la bartami karna dubai baan la bartami karna saddexda meelood baan isma gayn karna meesha aan ku naalaana noogu wacan laakiin waxay u baahan tahay qof jibuuti u fikra oo jibuusiyaa jibuusiyanite ku nool aqli diiniya oo fikriya oo siyaasiya oo visionle sidii maxamed rashaadka دبي حكومي سيدا أوديغا تميمي أبي قطر حكومي سيدا وحان بحانا أردوغان كتركيا حكومة وحان بحانا سيدا نيكا الشينا هايميكا حكومة وحان بحانا نيكا الشينا هايميكا حكومة محوسمي وحور الدولة داني سيدا يقول نقطة قيادة العالم لباتك سنة سعطة طبعا سنة وسوى عبد طبعا سنة قيادة بنقل سعب نيكا مهاتير ماليزيا حكومة لو بحانا هذا شقها لقبانا يا شقه طبعا سنة مركي دماتو شنطة سنة دبا محادة عيا ريش ما نقول نوال رجينا marka ismaaciil umar dabadi anigu solution ka aan hayo qoriya sida aan sameeyno way qorantahay anigu ma dabaqayo anigu waxaan u dhiibay qofka siyaasiga dabaqaya fikrad baan hayaa vision baan hayaa aragti baan hayaa ku kala aragti buu hayaa waan isku tarsareena laakiin fikradda waxa dhala sad ma sheegay tafasiisheeda saddex shan ku dhifo shan sano waxaan saxayna shan sano waxaan dhisayna shan sano riish baan qoyna is'aad mujtamaan dugila waxaasi اسماعيل عمر بروبلم كيسا واحد كده عارفين عشان صار وبروبلمي وين حسب لكن واحد أوبا هانتاي ضد فيزيونيرا أو بروبلم كصحية ما هضد بروبلم كدعورة ما هضد كشيء كينية ما هو واحد أوبا هانتاي ضد صحية ضد وطنية روح المواطنة سيان أبورنا ناسيوناليزم سيان وطني أبورنا يا سيان أبورنا ضد وطنية سيان أبورنا ضد مرتي دول كوجا شيء كينية ضد كوجا شيء كينية أنا هاجر معان كواركا وضعك ضد في عم معان كواركا كذا معركة ضد ريج بوتيا وهل كان جوجا وريج بوتيا بس وريج بوتيا حتى وريج بوتيا أما جيبوتي يراه كوي مادو أما جيبوتي هقول لك وريج بوتيا لكن هذا واحد كواركا ضد ريج بوتيا أقوله أنا ريج بوتيا مي ها ريتو بيانا أنا ريج بوتيا مي ها أنا ريس من لاد بنا هو هذا جيبوتي كل شيء مي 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 من مودي أنا جيبوتي وضيع جو إثيوبيا ما واجبته الحمد لله
saas ku leeyahay marka waxa la raba jibuusiyaniteeg in la sameeyo jibuusiyaniteeg qoran baa in la sameeyo dhul wadaninimo in la sameeyo sida halkan wadanka jirta wadani sitwaniteeg waa wadani waa muwaatin kama dhigin dhulkan dadka kale ahay sida dadka qaar kale raacsan may taama tan kala saxa taa in la sameeyo oo qofku u garto durwa idhu ah waxna xaq iyo wajib u garto taas baan sameeynaa qofku qof kama sareeyo Soomaalida meel dad waxaan u sheegay waa reer la yasaajira oo annagu aan magac ku sheegno magaca ma jicin waa reer Soomaaliyeed Jibuutina way fadhiyaan afartu way leedahay Soomaalida way leedahay waa la yasaa reerkaasi wadani bay yihiin madaxweyne noqon karaa wasiir buu noqon karaa adiga ka reerka yas maalinta halka gaadno yaan wadani taaba sameeyna fikrada fikratul muwaatana dadku xaafad ay ka soo baxayaan reerku ma soo baxayaan waa anigu reer qabiil baan ahay dibitee kuma noqonayo wuxuu ku noqonayaa reer xumbuli baan ahay anigu reer cali sabiix baan ahay anigu reer dikhil baan ahay anigu reer tajooraan ahay anigu reer artaan ahay anigu reer weecaan ahay anigu reer awuq baan ahay anigu dhaay baan ka yimid gobol iyo magaalo iyo kaarti iyo xaafad iyo arundusma iyo ku noqonayaa baarlamaanteer reerka dooli noqo waxaa dhici karta 10 nin oo isku reer ah inay ka soo kala baxaan 10 xaafado laakiin dadku ay soo doorteen oo dadku u shaqeynayaan hadii dawladda dowladdu waa waxa taaban sameyn doona bacad shan sano waxaan ka baxaynaa fikradda qabiilka fikradda muhaasada anaali iga tur iyo kaama turkayo waxaan usmaac naga dhaadhiciyay iga tur kaama turkayo waa been buu naga dhaadhiciyay been buu naga dhaadhiciyay reerkaaba indhi dulmayo waa niga xoreeyay qaar kale dhaada reeraha reerkaaba indhi dulmayo waa niga xoreeyay ani ila joogade waxaan ka xoroobeynaa marka insha Allah anu waan arkayaa vitir fiican mustaqbal fiican laakiin laba shay buu baahan yahay aragti fiican iyo rag fiican haddaan helo aragti fiican iyo rag fiican nabi maxamed muxuu sameeyay diin aragti fiican loo keenay rag fiican uu sameeyay labadiiba isku dhistay adduun islaamiga dhistay ninka Erdogan muxuu sameeyay vision iyo rag dowlad buu dhistay ninka muxuu sameeyay maxamed rashid maxamed rashid maratay dubai waa barnaamij aan u wada jecelin badan ma fiican baa jisay muxuu sameeyay ragna uu isku duuriyay vision uu keenay laakiin in aad tiraahdo boor dhagax dhistay bila visiona oo dadka aad tiraahdo maartay lacagtan aad guuratid waxaas dowladnimo ma aha waan ka bixi doonaa fasaadka corruptionka iyo xumaanta ina geelo abuuray ee afarta qof naaxisay ee dadka naaxi weeyay ragga jeebabkoodu dhaaxeen ee dadka naaxi waayay waan dhaafaynaa jeebabkooda ka soo guraynaa dadka yaa jeebabkooda dhaaxin doonaa haduu ilaahay dhaado anagu dowlad ma noqonay la taliyaal baa noqonaynaa waan ajoosinaa dowladdu waa anaga dowladdu waa shicibka dowladdu waa qoonyahanka dowladdu waa culimada dowladdu waa dhaqanistiga dowladdu waa ayo dowladdu ma aha beenta ma aha dowladdu ma aha cirka la soo leey ma aha dowladdu ma aha ivorian dowladdu ma aha dowladdu waa dadkan waa anaga dowladdu tiibo naga qaadi waa ku soo cusub cishay ma sha Allah ta'ala ma soo tagi aadi aad baad u mahadsantahay sheekh Cabdiraxmaan Suleyman Bashiir xafidullah ilaahay aad ku xafido sida quruxda badan aad mar walba aad ku jirto aqoonta iyo cilmiga ay ku jirto aad noogu daraasaysid ilaahay aw naxariisto siyaasiyiinteedni geeriyooday qoyaanka iyo siyaasiyiinta wanaagsan ee aqliga fiican uu ka mid yahay sheekhiinuna ilaahay moogtaa cimrigooga ha u dheereeyo ilaahay aad inoo xafido waxaan moogtahay aan daray halkan doonayaa inaan ka salaamo siyaasiyiinta oo dhan ee moogtaa aqligoogu fiican yahay iyagu taageersan in dimuqraadiyad la helo iyo in wanaag laga helo jamhuuriyadda Jibuuti iyo siyaasad hanaag wanaagsan jamhuuriyadda Jibuuti lagu soo dabaqo waxa kale oo aan salaamayaa maanta aan isku dareensanahay inaan moogtahay aan ka qaatay maanta balaaskii sheekhaygii walaalkay aan jeclaa sheekh Axmed Jawaari oo halkan aan ka salaamayo oo dadku ay uga barteen in sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu wareysto sheekh Jawaari waxaan leeyahay aan halkan ka salaamayaa waxa noogu wanaag baad noogu maqan tahay laakiin balaaskaagi maanta aniga qaataan ku leeyahay waxa salaamaya waxa wada salaamayn aniga sheekh wa sheekhina Jawaari oo Ingiriiska ku sugan ilaahay moogtahay xafdaysaga iyo moogtahay reerkiisaba anagu waxaan leenahay hadaan Sahan TV nahay waa idin salaamaynaa daawadayaasheeda qiimaha qayaha meel kasta aad joogtaan inta aan dib hawada ugu kulmi doono inta aan moogtahay nasiib aan u yeelan doono maxay ahaydeen mufakirkeena sheekhina Cabdiraxmaan Suleyman Bashiir waxa idin leenahay isma dhaafno salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu calaykum assalaam goob walba iyo goob kastaba ku xidhnaa televishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar hufan
صحن تي في دوت كايس كالي هالكني وتلفزيون كعالميغا صحن تي في